soo dhawaada asxaabtida sharafta iyo qiimaha ay qaayaha badan oo walaalkiin miskiin caawiya aad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada asxaabay, wararkii ugu dambeeyey ayaa ini haya saaki naga soo gaaray magaalada Muqdisho. Soo dhawaada asxaabay. Codka waa sidee? Halo? Codka waa sidee asxaabtida iyo sharafta iyo qiimaha ay qaayaha badan? Soo dhawaada waxaan hayaa warbixinadii ugu dambeeyey saaka naga soo gaaray magaalada Muqdisho. Saaki waxaa guriga iraalahad waa yar saaki xaaji muuse suudiyal xuu calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda riyaan oo ku jeedaa. Soo dhawaada cabdirasaaq dhammaantiin. Codka hadda waxaan fiirinaya socodka ma hayna okay somiya codka. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. محمد داخ محمد محمود نور صاحب كي والكي غالي وك سلام ميدلا ميدا وما سنتي غالي تنكيو شافي وما سنتي. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ان اتكوا اوكي فصح ويري ساكي وحا مقالة مقدشة نغسو غارية ان سنتر حاجي موسى ان هادالكي قدوميه هوري افيانكي هوري موسى صود يلعو انا هادا duqo magaalada Muqdisho oo sheegay in ay saaka u tageen xajiga lana wareystay maadaama arrintu meel xun marayso. Xajiga dokumentiyo caddeyn ayuu la soo baxay. Warbixintaas ayaa ina haya. Soo dhawaada asxaabay videogana noo sheer gareeya. Xajabin weliga xajabin xajow weliga jiro nool cadowga xaaji muuse suudiyal wuxuu waxaan leenahay down. Xajiga waa geesi waa haliyey dhulkiisa iyo hantidiisana been ma lagu qaadanayo. Soo dhawaada asxaabtida sharafta iyo qiimaha qaayaha badan. Soo dhawaada waxaa inii hayaa warbixin ku saabsan dokumentigii xaaji muuse saaki uu cadeeyey. Macnaha wuxuu sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir inuu dokumenti xaaji muuse oo arkay oo ka qaaday, laakiin taasna xaaji wuxuu cadeeyey in gudoomiyaha gobolka Banaadir yiri iyo xaajiga isa weligood wada kulmin lana hadlin. Maalood markii wasiirada u tagayeenna uusan ku jirin lagana saaray shirka maadaama uu yahay cunug yaro iska ururdaya. Soo dhawaada asxaabteyda waxaan hayaa wararkii ugu dambeeyey saaki xajiga dokumentigii saaki cadeyntiis igu imo aniga raali ahaada ya. Soo dhawaada asxaabtida sharafta iyo qiimaha qaayaha badan waa walaalkiin aad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Wararkii mahadsan tahay abti. Waalaikum salaam rafa ku jira. Waalaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda waxaan hayaa wararkii ugu dambeeyey xajiga. Soo dhawaada soona yaa aniga warbixin beena ma sheego arrintu meel xasaasi ayay marasaa. Xaajiga dokumentiga uu soo saaray maxaa ku qoran halkaan aan kaga akhrinayaa. Dokumentiga xaajiga uu soo saaray muxuu yahay, muxuu ku saabsan yahay, yaa siiyey, yaa saxay, maxaa waaye waxa uu dokumentiga looga qaatay, dokumentiga muxuu yahay. Soo yaac. Soo dhawaada xaajiga adigiis hajabo maadaama shalay cunug yariiso iska tafatafadaale oo ku dhaartay isagoo laga dhex hadlayo sida ay sheegeen dadku qaar yariiso isagoo laga dhex hadlayo inuu hadlayey ma isaga ma hadlayni ayaa arrintii xasaasi ku noqotay siyaasiyiinta gobolka Banaadir ama aqoonyahanada. Xaajigii markii loo tegayna waxaa la sheegay in xaajiga uu la yimid dokumenti saxa. Umaasantahay muuse guul umaasantahay thank you. Soo dhawaada asxaabteyda waxaan rabaa marka in arrintu ay meesha ay sal ku hayso iyo xaaladda sida ay tahay ayaan rabaa inaan in la wadaago. Soo dhawaada waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed waalaikum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed thank you umaasantii dhammaantiin komadiidiina mawada akhri kara qaar oo ujeeda. Waalaikum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtida sharafta iyo qiimaha qaayaha badan wararkii ugu dambeeyey ayaa ini hayaa. Soo dhawaada videogana noo sheer gareeya.
soo dhowaada fiidiyogana noo sheer garay hadduu ilaahay yiraahdo. Communtiga xaajiga uu saaki usoo bandhigay dadkii u tegey siyaasiyiintii xildhibaanadii maxaan ku qornaa, waxaan rabaa inaan in la wadaago dadka qaar waxba ma uga moogta. Hadhowdii leeyihin gudoomiye warkan wallahi maasha allah xagee keenta. soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, waalaykum asalaam cismaan, thank you. xajiga saaki dukumentigiisi saxda ini hayaa. dukumentiga xajiga maxaa looga qaatay? dukumentiga sidee guriga lagu siiyey? warbixinta waa isoo dhalasaa maalin maalinta ka dambeysa, laakiin dowladda naflacaariga waxaba ma hayso. been iyo naxli leh yariis wuxuu kuleeyay dukumenti uu noo keen, dukumenti xagga uga keen. xajiga wuxuu cadeeyey in dukumenti in uusan u dhiibin ay jirin. wasiirada la hadlayna waa u sheegay inuu dhulkan xaqu leeyahay. warbixintii marka waa isoo tarasaa. xajiga yaa siiyey dhulka? yaa siiyey dhulkaas? omaasantay, thank you. omaasantiin, soo dhawaada fiidiyogana noo sheer garay asxaabay. xaji waalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. xajiga ha jabin oo ha dhicin cadowgaana ha u jabin. aan leeyahay saaki wararkii ugu dambeeyey ayaa ini hayaa. soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha qaayaha badan, dadku waxay rabaan iska qoraan yaa loo jawaabin. waxaan leenahay xajiga cadowgiisa ha jabo, dhulka hoostiisana ha maro. waxaan ka codsanayaa amaasantay, thank you. waxaan ka codsanayaa inaan fiidiyoga noo sheer garaysiin. waxaan hayaa wararkii ugu dambeeyey xaajiga saaki guriga uu haysto, dukumentiga uu haysto, dukumentigan suu ku helay. warbixin sax ayaa ini hayaa. soo dhawaada fiidiyogana noo sheer garaya. cayda waa mamnuuc, cayda waa mamnuuc. waa ini sheegay waxa aad fikirkaaga waa ka bedelan kartaa, wax waa sheegi kartaa, laakiin cayda waa mamnuuc. xaajiga waa geesi hana noolaadaan leenahay. cadowgaagana ha jabin, cadowgaaga hau jabin, hana dhicin, hana kufin. noolow ayaan leenahay. samsam waa maadsantahay. wata samsam nuur oo kale komediyada noocaasoo kale aniga waa soo dhaweeya. waa maadsantahay. soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda. laakiin ay waa mamnuuc, ay waa mamnuuc. waa maadsantihiin. waa maadsantahay. omaasantahay, thank you. omaasantahay adigana casmir cumar.
أنا قفك في جريدي يس قفك وكم بدلان كده وسود وينه لكن عي وكم ممنوع ماشان عي وكم ممنوع سود وهذا سحبتي إذا شرفتي خي ما هي غياب دكمين تيجي حاج موسى الصودي يلحو جيسية أما مدحوينها قبل كبناندر أنا واغن أنا مدحوينها قبل كبناندر أما بغرك قبل كبناندر أنا واغن أنا حاجة and يا جورج سي يا جورج كقاتي سود وهذا سحبي and حاج موسى الصودي يلحو وأنا بضون وأقول يهم وأن سنتر وبغركا بلا هوية إن إما قال هذا مقدسه إن أردتنا إن وحن روا إن أن تضبطن أشياءه إن هدي أي دولدو هدي دولد لقصيري دولد هدي لقصيري كومسين دولد داني لقنا إسك قال كومسين دولدو وحي كو قادة تا وحي لقاسي أي كو بدلتها حاجة لقي سمح لغات حاجي دلكيسي واخ لو قاطي وما سنت ارض عيوا ممنوع فكرك قف انا سو دويني حاجي وا كسور جيز كرتا واخ وا شي كرتا لكن عيوا ممنوع ركوا اساس ودي كرتا سياسه ونوع ودي كرتا لكن اني اي والله بلوغ كساريا بين مكو شيغي عيوا كم ممنوع قف شخصيا ما عين كرتي وما سنت سلطان قفل باني فكركيس سو دويني قفك وا كا فكر دوان كرنا اني مكو دحاي مو سو الى تاغير مكو دحاي موت وهذا هو كبدنا لا كرتا وممنوع كرتا لكن عاي وممنوع هذا هو أقو عاي وممنوع دي بدأ من إيمة أركيسي هذا تقف صاعيس تنكي علي بغر كبيلا هوي حاج موسى السودي يلحو أيا روكي أولها ساكي وحا أتقي سياسيين حلبانو أقون يهنين يعلم الدين أو ساكي قرق حاج كشري ما داما nin laga dhaxlay shalay waan jabay oo na sheegay in ku dhiman doono gurigaas xaajigana oo na dagaal ku qaadi doono afyeenki hore ee xaaji muusa suudi yalxu oo ah hadda duqa magaalada muqdisho ayaa sheegay inuu xaajiga weerar doono xaajigana oo ku dhiman doono marka waa laga dhaxlay nin laga dhaxlayna warkiisa Soomaali waxay dhayn ka soo qaad mal xaajiga laftigiisa u jiraan ninkaas warkiisa oo iskaali karaa u jawaabi ma hada intaas aad baad lagu fanaa tan ida cad u yaro u jawaabi ma mana hadlay xaajiga oo wili hadlay arki oo dhay dhulkaana lagu haysta ركان صار ركان مارت نووي هذا ما دام أي سلاس تاعي وما سنتها وما سنتها فيصل يرى أنه وسور وسور جميلة لكن بنت طاف وقالت قفوا من بيرن شيك سلام الله وما سنتها تنكي سود هذا وحين كعصر يا إن في ذو إيشر جريسين هذا جيسين تين حاج وبغر كبيلة هوي dadii dibasa dadii dibasa anu haa meeshii bugti fartaas ay Soomaali tiraad haajiga warkiisa dadu dhibaya dadii xasaas ku haysa aan reesul wasaari hore ee dawladdi Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ee badda Soomaaliya gataata waa ka hadlay dhulka aan haaji Muuse Suudi aan isaga ayaa la rabaa in maxkamad la soo saaro badii iyo dhulkii Soomaaliya Kenya ka gaday kani hadana Nairobi wuxuu joogaa Dubai wuxuu joogaa in Cabdi Rashiid oo lagu haysto inuu dhulkii iyo badii Soomaaliya uu gacantiisa ku siixay aan isaga laftigiisa saarka waa ka hadlay dhulkan aan ii sheeg maxaa la dhahay laakiin warkiisa ka soo qaad male warkiisaga wax ka soo qaad male sababtoo ah isagaaba ninkaas wuxuu yaaban in dhulkii Soomaaliya gatay oo hadda lacagii Nairobi aan ku haysta leelo oo ku soo wacaya fiidoga noobta adigoo maasan aan sakar oo ku soo wacaya iniko maasan tanki fiidoga nolo hanolo share garee horta aan warbixinta in si sax ah horta dadka waxaan rabaa inaan wax u dhigi doona live magaalada Muqdisho inta ka hadla ama mucaarad ayaa wax u dhigi doona aan haajiga dhulka uu sheegtay waa been ma laga qaadan saasna ma lagu siin laakiin waxaan inii hayaa dokumentigi haaji Muuse Suudi yalxu oo dhulka ku haysto aan dadku Soomaali waxay tiraada qof dhintay lama caayo waxna ma laga sheego waxa uu yahay qofkaas waa la dhintay waxaan inii ka codsanayaa inaa fiidiyowga ii sheer gareysiin wa bqol iyo toddobaad qof oo dhaaf laadin anigu dadkayga hor dad liito waayo markaan warbixin sax u keeno aniga dadkan way soo waayeen walaalo macaan oo hadda EJ the live ka hayga soo weyn taleefanka aan live ka ugu jiro ayaa soo wacsa please hadda EJ do taleefanka aad iga soo wacsa waa ka live ka waxaan ka cusanayaa inaad i soo weyn macna kii kala kuma xirna oo internetka waa mobile-kayga waa mobile ka soo wacsa la markaad soo wacsa ayaa live ugu jira hay soo weyn walaalkay macaan adigoo maasan hadda warbixinta gadaal laga sii thank you waxaan in ka codsanayaa asxaabtii daawanays inaan in la wadaago xogti ugu dambeysay saakay oo haaji Muuse Suudi halkaan inta la warbixintiisi gacantaan ku haya dhulka dokumentiga uu ku haystay haaji iga qoro marka dhamaanta been low
وركي سجلال أيو ك أو ك أو هالمر إيدو غات أبو صاحبي لو كان تورا بالك سامر دم يسوي عند ردي سان أطوري والله تدردي سان ماشي وعيتان قرنبو أطوري إن وحن عصرا يا ضدك إداوني إن أما إن هل كان يجي في السنة إذا في ذوق نشر جريسين تضعت قفادة بقولي تضعت قفادة لا في لادين أنا وربحين تاني للسجلاي أنا جانا وربحين تي إن للسجلاي إن هالمر أنا إني شدو عدوجا وربحين تا ضدك وأنت بدنا يعني لو بقول جاريان إن في ذوق نشر جري عن رواينا هالمر هادين جرو عدوغا جابو غبي وليغا هادين جرو عدوغا جابو ماذا يدي بس عاجموس وركيس وليغا هادين جرو عدوغا جابو أنا وخبيري سكما هاللاي نولك حاجيغا عبد الله وعليكم السلام هادين انت حاجه تاجر سن شركو قبا شر انت كلا اسك دافان حجابين وليا حجابين حاجه وليا حجابين عدو ابن حجابين حاجه بقرك بلا هوين وحن لاي هاي هراء السعو أنا أقول مدهين بغلك تنكيو أما سنتي وحن ربع شعب كسو مالياد داواني وراني وقبيل استماعي حاجيغ دول كيسي أيان ربعينا إني تريو حاجيغ دول ك لغو هستو أيان ربعينا إني تريو حاجيغ وسنتر كقبل كبنادر وسياسي كقبل كبنادر أما سنتي وما سنتي تنكيو وما سنت thank you ورسم إنسان سكالي ورسم وارطة دول كوا دول قرن وما سنت thank you دتك فكر كذا سود ويني أنا جو حاج أنا جو أرتو أراني شيء أنا جو نين قبيل ماهي دتك نيو قارع عدي فض إسكيسا أنا جو نين قبيل ماهي أنا جو عن كله حاج دول كوا الوجستو سامي أمي سوا قلت حاج دول كوا الوجستو وأنا بضون وسياسي وسنتر دول كوا الوجستو أرتو سامي أمي سوا قلت ذا وحيلين قبيليستا تا وإذا وس ونحن قبيليستا مانيو قبيل مرة كان لها ومرة أنا فافانا أركليت وأفر لا تكسع قبيل وصفريس ورانو قبيل يسمع خروين كوشي شعب كسر ماليات إداوني وحارب هالك إنه وشوا حاجة تكمينتي وساك صوب النجاي وحاسية دولة دي عبد الله يوسف محمد الله أقولنا حارس جنفر دوسنا الله جيو نكاس واد انتي and ملك وحلو قبل الشمرك حاجة موسى خبكي لم أولها iyo wuxuu hubaysto dhan ayaa dawladdi Cabdullaahi Yuusuf ay ka qaadatay ayna ku wareejisay waxaan lay u sheegay milyan iyo bar in looga qaatay hal milyan iyo bar in looga qaatay een hubkaas een dawladduna hal milyan iyo bar ma baheysane waxa la siiyay dhulkaas oo la yiri degano loona saxay een sabrloogi iyo dawladdi Cabdullaahi Yuusuf een sayxeedii iyo wixii oo dhan يا الله نحرس مدحويني يوحي يرن يا الله عقته خبك الله يقعد كقرن تفيريا إنه حاجة أو بالك واحد كتب برندقي برينا لغو قبسن دونه دول ده حاجة حيو قبسن ويس ما هيسو هالمليون يبرم بيعقرته ما هيسو عبد الله يوسف الله نحرسه أي سيي سنتر موسى صود يلحو ركان الصدق الله قبض الشيء خبك ترضى بنا أولها الله قياسي هالمليون يبر aan kadib markii la isku afgartay maadaama dawladdu ay sanayn lacag ayaa waxa loogu bedeshay dhulkaas loona saxay garatiga ka soo baxday Allahu naxariisa madaxweynihii aan Cabdullaah Yuusuf ee dhintay aan hadii dhulka marka dawlad ay ka qaadanayso waxaan ka codsanayaa in aan fiidoga ii sheeg gareysiin hadii dhulkan ay siiday dawladdi Allahu naxariiste Cabdullaah Yuusuf Maxamed aan oo looga qaatay xub looga bedeshay bal fiiri warkayga bal fiiri warkayga hubi oo hadhowdina raadiye hadhowdi dadaa waxay dhigi doonaan iyo sidaan waan iyo sidaan waan aniga inuu qabiil ismaay wallahi qabiil ismaay oo billahi oo tolay qabiil burburan ku koran aniga qabiilka shigaayta dawladdan ma waray ina waxu ku leeyahay qabiilista qabiilista ma noqon karo nolosha ma noqon karo anuu qabiilna ma taageero anigu waxaan ka hadlaa horumarka dawladda ay gaartay
dowladnimada waxa la isku haysto sax miya qalad miya senatorka dhulkan ma qabsa karo oo muwaadiniin badan oo soomaaliya laga kacshay dhul dowladeed oo layir dowladda iskale kabax iskaga tag evento malayna ka tagi oo dhihila anaka iskale laakiin dhulkan waa ka bedelan yahay dhulkan madaxweyne seexay madaxweyne aseexay wafanteno malayna garateeyo madaxweyne waay dhulkaana waxa loogu qaadi karaa garateeyo madaxweyne loogu qaadi karaa muuse suudiyalow maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu leeyahay aniga oo madaxweynihii soomaaliya ah ayaa dhulkan xaajiga ka soo wareejisanay maadaama dowladdii naga horreysay ay u saxiixday anagu ku wareejinay wixii hantiya uu sheegtay oo ka maqnay wafanta umaleyna khayr xataa ma ka qaadi karo khayr wallaahi oo billaahi oo tolla halkan iga qora waa garateeyo madaxweyne waxa uu haysto warqadan saaki ayaa la ii soo diray waxaana lay sheegay in odayaashii iyo siyaasiyiintii u tageen maadaama uu cunugan yarkaa laga dhex hadlayay afhayeenkii hore ee xaaji muuse suud yalaxu uu sheegay inuu weerari doono kuna dhiman doono xaajigan uu ku tilmaamo hogaamiye kooxeed mooryaana hub iyo ciidan haysta ayaa saaka loo tegay waxaana la weydiiyey in waan lagu dhameeyo in meesha dhiig intuu iska dhicin xaajiga wuxuu u keenay sabarlog uu leeyahay sabarlogaas akhriya yaa ku saxiixan xataa fiiri allahu naxariistay cabdullaahi yuusuf axmed sabarloogiis saxiixiisii oo sax ayaa lahayaa dowladda dowladdan hadda maxamed cabdullahi farmaajo waxay haysaa dowladdii cabdullaahi yuusuf sheekh shariif xasan sheekh saxiixyadoodii oo dhan intii madaxweynaha ka horreysay saxiixoodii oo dhan oon been laga sheegi karin maxamed cabdullaahi farmaajo saxiixiisa hadda oo kasoo baxa madaxtooyada hadduu ka baxo madaxweyne laga qaado saxiixiisa waa jiriya anagu waa saxiixan leen anaga hadda saxiixan leen baasboro ajaaniba haysana saxiixan leen anaga waxaan idinka codsanayaa marka allah u naxariisto cabdullaahi yuusuf axmed ninkaas waa dhintay adiga dembiga kugu taa daa wax ka sheegto ninkaas allihii abuurtaa kaxaystay anaga wuxuu naga mudan inaan idhahno allah ku naxariisto maxaa la dhahaa sabarloog looga qaatay intaas oo kub oo hub oo ciidan firiya iriga sawirkii intaas oo tekhnika iyo intaas oo ciidana ayaa looga bedeshay dhulkan barwarkayga si fiican u dhegeyso yaana bedelin maaha ma bedelin ii sheeg maxaa la ra-iisul wasaarihii cabdullahi yuusuf la shaqeynayay wasiiradii la shaqeynayay guddoomiyihii baarlamaanka la shaqeynaya maa ma bedelin cabdullaahi yuusuf axmed ayaa dhulkan saxiixay oona saxiixay xaaji muuse warkayga badan si fiican u dhegeyso dadka waxaan rabaa inaan uqdada ka saaro dada aniga waxay imaleyan war anig qabiiliisa meh horena waa inii sheega ayandheed waxaa yidhi xaajiga isagoo la dhibin isagoo la buuqin madaxweynaha ra-iisul wasaaraha u yeerayay dubaashiisana lagu sameynaya waxa leeyay dhulkan xaaji anakaa u baahan maxaad u baahan tahay adiga dhul ma u baahan tahaa ayay guryaan ku siinaa oo dowladda kale mise lacagta kaa gashaan ku celinaya intuu sheegto ayuu amaasan tahay tanki maalinta aad guurto noo soo sheeg lambarkaana soo wacdaasi iisi aa lagu dhameyn laha laakiin haddayba dowladdii rabto muwaadin soomaaliyeed inay inta dhulka ka qaado ay siido niman maxaa la dhahay qadar ay muuse suudi iyo qadar la kala doorto firi muuse suudi iyo qadar ayaa la kala doorta alayihi anaga qadar dan noogu jirtaa dhulkan qadaran ka gadeena qadar ha dhisanas waxaan idin ka codsanaynaa fidow ii sheer garis warkayga been maanay weligee been ma sheegin dadaa wallaahi oo billaahi tolla waxay ii maleyan qabiiliystay dadaa hadda waxay iga raadinayan inaan idhahdo waa ree hebel ree hebelaa ku duulaysa ree hebelaa saana dadaa iga raadinayan weligaa noqon maanay haddaa ay tiraahdo qabiiliystaa tahay weligay anima noqonaayo saa rabta iga dhig bal adiga iga samey inta aad idhex gasho iga hadal siiyo waxaa tiraahdaa aabbahay qabiiliysto ku dhalo sidaasaa tahay idheh saaxiibo hadal cay ree hebel cay ree hebel cay weligay qabiil macaynani weligii maarata anoo jigjiga ka hadlay weligii maarata anoo billan ka hadlay weligii maarata anoo galmudug ka hadlay galmudug waxaan idhahdaa mar walba dowladnimada iyo nabadda iyo danta deegaanka laga shaqeeyo way u arta weligii anoo oo taageeraya waxaas anigu noocaas mahay brada anigu magaalada muqdishoan ku dhashay ku barbaaray iyadaan maanta dhismaheedii iyo horumarkeedii ayaan mar walba hamiga ku haya ciddii dan ugu jirta wax u qabatan waa ammaanaya aniga ciddii wax u qabata waan ammaanaya ninaa marka wuxuu leeyahay war adi qabiiliistaa tahay adi qabiiliistaa tahay war aniga haddaan xaajiga taageera qabiiliista maana xaaji waa laga qaldan yahay xaaji waa laga qaldan yahay meesha waxaa degan ra-iisul wasaarihii hore waa laga qaldan yahay ra-iisul wasaarihii ka horreeyey xasan cali khayraa meesha degan bax maa leeyay marka dowladnimo maa waxaas ra-iisul wasaaraha waxaa la rabaa in la yidhaa kuwii ka horreeyey sorry ra-iisul wasaarayaasha ka horreeyey ayaa degan saacid yaa degan in la yidhahdo mudan ra-iisul wasaare waa maasan tahay soo bax dhulkan dowladda u baahan dhulkan kala degay
dalkoodii joogan weli rajay kaleeyin dalka weli dowladnimada rajay kaleeyin inay dalka u sii shaqeeyaanay rabaan weli halmiyaa ku jira bal warkayga fiiri adiga bal warkayga fiiri dad hadha waxay leeyin qabiiliisa tahay qabiila saar waxaan ka codsanayaa fiidow inay ii sheer gelis daday meeli buugtaa buugtaa qofay me buugtaa buugtaa qofa meeli buugtaa ani haddaan xaajiga aan ka hadlo qofa marka xasaasii qaaday waraaniga adiga kuu tala xasaasiyada qaaday anigu xaajigan taageera weli meega maqashay abgaalo kaca abgaalo weerar gala abgaalo xaajiga daafaca meega maqashay no way anigu qabiiliista maahay qabiil kama hadlo dad ma isku dir xaajiga waa waxaan taageersanay xaajiga waa waxaan taageersanay xaajiga wuxuu ku taagan yahay xaq xaajiga waa liider fiiri muqdisho inay heerkaa noqoto lambarkow kaa nabadoon muqdisho wey siyaasi muqdisho wey senator muqdisho wey wuxuu xaq u leeyahay in lagala hadlo oo la yiraahdo xaaji soo dhowow xaaji maxaad u baahan tahay xaaji sidee rabtaa laakiin dowladii dhan senatorkii layidhi bax bal fiiri afayeenkii hore ee xaaji muuse suudyalaxu ayaa hadda intuu isbedelay ayaa wuxuu leeyahay xaajiga waa la weeraraya anaa ku dhimanaya yaa fiiri isagaa wuxuu ku leeyay yaa madaxweynihii iyo kheyre iyo aniga yaa qabiil noogu hanjabay war weli maba aragba qabiil hanjabaya weli ma arag qabiil yidhi aniga dowladda lala dagaalamana ma jiro abgaal hadla weli ma arteen adi siyaasi fiiri abgaalka intaasoo xildhibaano waay fiiri bal fiiri ah intaasoo xildhibaano waay intaasoo wasiiro waay intaasoo siyaasiin waay weli ma aragteen siyaasi maanta intuu meel la soo istaagay anigu waxaan ahay abgaal xaaji muuse hadii la weeraro waxaan daafacayaa ma maqashay no adaa hadda qabiil ka dhigay waxaa is haysta waa xaaji muuse iyo yiriiso afaanta umalayna warkii waa xaaji muuse iyo yiriiso oo laga dhexhadlay warkiga faan adigi yiriiso marka cidda ka hadlaysa aal rabaa inay soo baxdo marka adi ma dhigi kartaa kheyra ka dhexhadlaya farmaaja ka dhexhadlaya no way anaga ma naqaano ma shigi karno yiriisow ayaa wuxuu weerar ku yahay xaaji muuse suudi dhulkii uu siiyey allahu naxariistee cabdullaahi yuusuf axmed dhulkaas oo lagu qiyaasay lacagtiisa milyan iyo bar hal milyan iyo bar ayaa lagu qiyaasay bal warkii dibcaanu fiiri dad hadhow waxay dhihi doonaan warkaan xagu ka keenay waxaan idin ka codsanaya inaa fiidow ii sheer gareysiin waa codsi dadaan waxaan rabaa inaan gaarsiiyo farintaas madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaan rabaa inaan u sheego dowladnimadu maaha xoog dowladnimadu maaha qabiil dowladnimadu in qof awood loo sheegto maaha muwaadin soomaaliyeed oo aan waxba haysan xataa hadduu dhul dowladeed yirahdo dhulkaan ma ka kacayo waxaa la rabaa in madax loo salaxa la yirahdo hallow kaale soo bax dowladnimada ka shaqaysay halkaan meeshaan deg inta waa la dhisaa xagga deg waxay u tahay laakiin haddii la yirahdo hala xiro gacmaha laga qabto xabsiga lagu tuuro dowladnimo ma dowladnimo waxaas dowladnimadu waa isku naxariis dowladdu iyadaa dadka dhul siida fiiri dowladdu iyadaa dadka u naxariisto dhul siida maaha dowladdu inay dhulka dadka ka ceyrinayso laba boqol dhaafilaadin ilaa hadda u jeeda dhiiggaa inu ku yar dhiiggaa inu ku yar waxaan rabaa marka muxuu yidhi marka ninkaan ma rabo magaciisa inaan sheego wuxuu yidhi saaka markaa la kulanay xaajiga oo aan arrinta meesha ay maraso aan rabnay inaan dhexdhexaadino annagoo ka soconna baarlamaanka soomaaliya siyaasiyiin culimo udiin ayaan waxaan go-aansanay inaan xaajiga arrintiisa aan ku dhameyno waan intaysa dhiig ku daadan kadib xaajiga markaan la hadalnay ayuu xaajiga wuxuu noo soo dokumenti ayuu noo soo bandhigay dokumentigaas oo ah bal warkayga dhigayso dokumentigaas oo ah saxiixii allahu naxariistay cabdullaahi yuusuf axmed inuu siiyey dhulkan xaajiga iyadoo ay ku qoran tahay in xaajiga looga bedeshay wuxuu ciidan iyo hub lahaa taas oo lagu qiyaasay hal milyan iyo bar kadib dowladdu maadaama aysan lacag haynin waxaa dhulkaas dowladda ayaa lagu wareejiyey sidaas ayaana muuse dhulkaas ugu qaatay warkayga si fiican u fahan maaha dhulka abgaal lama siin bal fiiri warkayga si fiican u fahan muuse keliya la siiyey warkayga si fiican u fahan muuse la siiyey xaaji muuse dhulkaas isagaa iskale bal dadkan warka si fiican bal ii dhegeysa waxaan idin ka codsanaya inaad warkayga si fiican beri waa maqli doontiin dhulkan allahu naxariista cabdullaahi yuusuf axmed ayaa ku saxiixan bal fiiri warkan qof kale kuma saxiixan waxaa ku saxiixan cabdullaahi yuusuf axmed madaxweynihii hore dowladihii ka horreeyay dowladdan allahu naxariiste ayaa u saxiixay kadib markii uu muuse ku wareejiyey waa waan socotay hub iyo ciidan uu lahaa oo lagu qiyaasay milyan iyo bar bal warkayga dhegeyso hadhowda ninaa wuxuu leeyay warkaan xaggee ka keentay ninaa hadhow dhihi doono ma rabaan inaan sheego qofka ii soo qoray kadib dowladdaas oo aan wax dhaqaale ku filan aan haysan ayay ugu bedeshay dhul u dhigma hal milyan iyo bar dhulkaas oo ah dhulka hadda ay ku haysato dowladdan way fahanta u malaynaya
dhulkan marka waxaa muuse sidaas ayaa lagu siiyey dadka waxaan rabaa inaan waxu sheego dhulkaas xaajiga sidaas ayaa lagu siiyey warkayga van xaajiga dhulkaas sidaas ayaa lagu siiyey maxaa talaa markaad talada ini jeega marka xaajiga wuxuu aqu leeyahay in la yidhaahdo xaaji sabarlog war horta bal ilaahayn ku dheeri bal ilaahayn ku dheeri bal warkayga si fiican u dhegeysta hadda ka hor waxaa dhacday bal firiya in ka codsanaa fidoga ii sheergaris hadda ka hor waxaa dhacday lambar afar dhul bal warkayga dhegeyso warkayga si fiican u dhegeyso dhul ku yaala lambar afar ayaa waxaa gatay wiil cidda u weynaa bal wiilkayga firiya ayaa wuxuu kala baxay milyan iyo laba boqol oo kun bal warkayga si fiican u dhegeyso markii dhulkii uu gatay dhulkii waa la dhistay firiya hal wiil ayaa gatay oo sabarlooga cidda u weynaa ciddana waa agoon ilmaha waa agoon waa adduunka kala jiraan lacagtii waa la qaatay mar hore ahayd firiya warkayga si fiican u fahan waa dowladdii cabdullaahi yuusuf dhulkii nimankii dhulkii waa qaaliyooday hal milyan iyo dhowr boqolaa laga baxsh dhulkii hadda wuxuu joogaa shan milyan bal fiiri warki warkayga si fiican u dhegeyso ciddii waa yimaadeen dacwaday fureen dacwadii fureen waxay yidhi dhulkaan anakaa iskale markaasaa la yidhi see dhulkan u leedihin bal warkayga fiiri ka codsanaya fidoga sheergare dhulkaan se u leedihinay kaasay yidhi anaka intaasoo oo qoysaa nahay aabbehena dhulkaan nooga dhintay walaalkayn bahdan kale wiilka u weynaa oo aabbe markuu dhiibanaya sabarloogahay ayaa dhulkaan gatay lamana ogeyn anaka bal fiiri warkay dhulkan way gateen lacagta waa la kala qaybsaday lacagta waa badatay bal fiiri maxkamadaa la tegey waa la dacweeyey wuxuu yidhi sax aniga dhulkaan cid ila ogeyd male sabarlo ganahay saas ayaan ku gatay dalaalan keensaday dhulkii waa gaday hay maxaa u baahantiin ciddii waxay yidhaahdeen dhulkii ninkii meeqaa laga siiyey hal milyan iyo laba boqolaa ninkii dhulka laga siiyey bal fiiri warkay waxay dhaheen waxaan diyaar u nahay laba milyan inaan siino fiiriya laba milyan ayaan rabnaa inaan siino wixii dalaal ka baxay wixii oo dhan isku duuduub isaga milyan iyo laba boqol uu ka baxshay warkaas fiiriya annaka laba milyanaan siinaa dhulkii aan ugu soo wareejiyo dhulka meequu joogaa shan milyan uu joogaa bal fiiri warkay hoteladan magaalada muqdisho ma rabo inaan sheego dood dheer dhib badan ninkii waxaa lagu xukumay fiiriya dhulkaas laba maraa la gaday ninkii waxaa lagu xukumay inuu isaga bixiyo hal milyan oo kale bal warkayga fahan hal milyan oo kale ayay maxkamadda ku xukuntay inuu bixiyo dhulkaas maxaa yeelay dhulkii shalay laga baxshay milyan iyo xoogaa ayaa shan milyan maray ciddii dhulka marka waxay leen anaga nimankaan lama gadan ninkii gadan wuxuu yidhi waa sax aniga ciddan meel ogeyn lacagtiin aniga cunto waa ku ganacsada okay marka ninkaan maxaa ku leedahay liyid ninkaan anaga lacagti saan u celinaa liyid wixii ka baxay waxaan u saaranaa xataa dhulkaa noo banayn isagiiyaa mar labaad waxay ku noqotay inuu hal milyan dib uga bixiyo bal fiiri warkay warkayga si fiican u fahan dadku waa dad noocaasa marka dadku waa dad noocaasa dhulkan marka yaa baxshay ma bixin ra-iisul wasaare ma bixin guddoomiye baarlamaan ma bixin nin kale ma bixin bal warkayga si fiican u fahmi aniga waxaad igu imaanay run wallaahi oo billahi run ay igu imaanaysaa annaka ahayn ma raba inaan sheego dadkaas magacyadooda iyo ciddi ahaayeen labalaba mar dhul la gaday labalaba mar dhul la gaday xamarku yaal labalaba mar la gaday maxkamadiiyaa waxayba taagan tahayba maxkamad la aqoonsan yahay mabahay nimankii maxkamadda waagii joogay tuugi ahaayeenba ay ku leeyihin maxkamadda laftigeediiwa war adiga maalantahay maxkamadiiyaaba ku sii xanay maxkamaddii gobolka banaadiraba ku sii xanay see tuuga u tahay warada ama dadkii gurigu celi ama lacagtii iska bixi xaggee aaday marka maxkamaddii gobolka banaadira ku dhaas dhulkan lacagtaada lacag makaa baxdaa lacagtaada lagu celina maxkamadiiyaaba kuu taaganba haddii kale haddaa unsiixa waa dhibaato horle moogta marka dhulkan yaa siixay bal fiiri warkay dhulkan yaa siixay allah naxariistay cabdullaahi yuusuf axmed siixiisiyaa ku yaala bal fiiri dhulkan in laysku qabsanayo inuu xaajiga ogaa alla soomaaliyay bal ogaada qof kale ma siixin xaaj allah naxariista cabdullaahi yuusuf baa saas qalinka uu siixay siixiisii markii la arkay ayay nimankii intay u tageen waxay yidhahdeen sayixi jawaaban ku soo siinana sayix cabdullaahi yuusuf waa la keenaa liyi oo dowladda hore waa la keenay madaxweynaha sayixiisa loo baahan sag waa la fiiriyay isku sayix waayali maxaa xala marka haddii madaxweyne uu dhulkan u siixay ninkan wuxuu hub iyo ciidan tiro badan u lahaa uu ku wareejiyey dowladdii dowladdiina ay uga bedelatay dhul miyuusan xaq u lahayn miyuusan xaq u lahayn wuxuu fiiriya intaas wala fiiri hubkan oo dowladda ku wareejiyey yaa gaday yaa u gaday isagaa gatay isagaa gatay lacagtiis ku baxday maalin walba suu cabdibile u gadanay maalin walba suu baarug weyn u gadanay maalin walba suu wax u gadanay isagaa gatay qiimeyntii dhulkaas lagu qiimeeyey
ama hubkaas lagu qiimeeyey milyan iyo bari noqotay sida hadda dokumentiga oo xaajiga isku qora xaajiga warku marka xaq wuxuu leeyahay in dhulkan dhul leegoo kale lagu bedelo loona dhiso wuxuu xaq u leeyahay in la yiraahdo lacagtaadi waa tan sabarlooga dhul waa la kala gataa moogta yani kocosana fido ii sheergaraysiin dhul waa la gataa sabarloogii xaajiga waa kan maxaa ku qoran bal ilaahay ku dhaartaa sabar guryaha la gato sabarloogada maxaa ku qoran guriga waxaa lagu qiimeeyaa meesha uu joogo wardiigley wixii ka jira xamarjidiid iyo waxaas iyo dhinacaas iyo wixii soo xiga dhinacan iyo bakaaraha isku lacag ma bal fiiri adiga warkayga si fiican fahan guryaha hooladaa ku yaala ee ku yaala dhinacan iyo oo wardiigley soo xiga iyo kuwa dabka xiga iyo kuwa soo xiga bakaaraha isku lacag ma qaaraa 300 kuna qaaraa 100 kuna qaaraa 700 kuna warkayga si fiican fahan waxaa la rabaa marka in lagu qiimeeyo qofka sabarloogu u haysto sabarloogan maxaa ku qoran intaasi intaasa ku qoran fiiriyaada warkaas sabarloogan waxaa ku qoran 1 million iyo bar in uu uga bedeshay cabdullaahi yuusuf allahu naxariistay xaaji muuse wuxuu hub iyo ciidan lahaa sidaasna dhulka lagu siiyey dowlada cabdullaahi yuusuf mabahaysan bar xataa maysan 1 million iskaraaf lacag mabahaysan yaaba aqoonsanaaba taas waxaan rabaa marka in kocosana fido waa shiir garaysiin xaajiga marka muxuu yiri marka xaajiga wuxuu yiri anigu waa dowladdaydii madaxdaydii waaye ra-iisul wasaarahaygii madaxweyne bal fiiri sharafta uu qofka ku yeelo waa loo yeela wuxuu yiri aniga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kuwii horoo dhulkan isiiyo kale waay dhib ma leh lacagta isoceliyan dhulkii ha qaataan bal fiiri waxaas lacagta isoceliyan dhulkii ha qaataan wax dhibaataa ma leh wax dagaala ma jiro dhulkaana waa wareejinaya maalintuu iimaado horaan ka wareejinaya bal fiiri qofka intuu ku sharfo ayaa la sharfa yariisana wuxuu yiri intaan weeraro aan ku dhimanaya intaan weeraro aan ku dhimanaya kaas wuxuu ogyahay waxa meesha joog suugaa joog suug dowladda soomaaliya xataa mudud wallaahi oo billaahi otola anaa nii sheegay suugagaa joogta ilaa kaaraan ilaa ii sheeg maxaa la dhahay kaawgidi ciidana isku xiran maxaa sababay maxaa sababay waa ciidankii ii sheeg iyo hubkii ay dowladda soomaaliya lahayd maxay ninkan ku daafaceysaa baadilnimo dowladdu ninkan waxay ku weeraraysaa waa baadilnimo bal warkayga si fiican u fahan ninkan wuxuu xaq u leeyahay in la yihahdo xaajiga inyaa tahay senatarka inyaana imo dowladda waa haysaa 1 million iyo ka badan iyo waa haysaa in la yihahdo gurigan meeqaa ka lacagtan meeqa waa lacagtaada 1 million iyo bar waatan hal xabana kugu dari mayna qaado xataa $1 la kugu dari mayna 1 million bar maysa ka guur dhulkan daasi xaajiga oo guuraya ma diidee shale dowladdaasi maantana dowladda ka wareejida waa iisi wey waxaan waa dowlad xasan shiikha oo tigilaha oo dhulkan ka qaadi lahaa bal fiiri ilaahin kugu dheeri xasan shiikha oo tigilaha oo dhulkan ka qaadi lahaa senatorka ninka sabarloog marka uu wato fiiri aniga hadda dhulaan gatay dhulaan gatay oo dad ay leeyihiin dowladdu hadday intay u timaaday tiraado cagafaa marina ma ka yeelay aniga ma ka yeelay wallah wallaahi oo billahi tolahay inaan ka yeelin soo dhulkan aan gatay laakiin dowladdu hadday tiraado dhulkan meeqaa kala baxday intaas meequu hadda jooga intaas lacagtaada waatan ka wareeg wadada oo banayna dhulka dowladda u baahan waa fahanta umalayna dadka qaar marka waxay u isticmaalayaan mooryaanimo iyo tuugnimo iyo hogaamiye kooxeed iyo qabiil iyo meesha waxaas ma taagna waxaas meesha ma taagna bal warkayga si fiican u dhegeyso bal warkayga si fiican u dhegeyso warkayga si fiican u dhegeyso arrintaas meesha ma taagna dowladnimadu wala waxaana bal warkayga si fiican u dhegeyso dowladnimadu waxaa waaye dowladnimadu waxaa waaye in wixii qofkan oo booska ka gatay haddaad tiraad fiiri cabdullaahi yuusuf aniga saxiixiisii ma aqoonsani sheekh shariif hadduu yihahdo cabdullaahi yuusuf ma aqoonsani xasan sheekh uu yihahdo sheekh shariif ma aqoonsani farmaajo uu yihahdo xan sheekh ma aqoonsani ka dambena wuxuu leeyahay farmaajo ma aqoonsani dowladnimo maa waxaas marka maxaa marka dowladnimadii la sheegay madaxweyne garateeye ka soo baxday ama saxiix madaxweyne waa soconaya meel walbuu ka soconaya dhulkan madaxweynaha baxshay madaxweynaha waraaqad kale ku bixin kara daas intaas keliya in la wareeriyo wiil yar lasoo dira oo jiib la geliye idaacad hor istaag la dhaho bal ilaahayn ku dhaariya bal ilaahayn ku dhaari waxaa fiirisiin senet waxaa fiirisiin duq magaalo oo weli midii ka hadlay bal raadiyo hadda ii keena ii soo dira hadda waxaan ka codsanaya qof duq magaalo oo ka hadlaya siyaasad dowladeed bal ii soo dira adduunka ma dhicin adduunka wallahi kenya ethiopia eritrea iskama dhaaf yurub yurub iskama dhaafe yurub anakaaba joognay iskama dhaaf nolosheyn ma aragan nolosheyn ma aragan ku dhahay duqa magaalada hadda aniga aan ku dhashay duqa magaalada hadda waddanka aniga joogo magaalada aniga aan joogo duqeeda
نوشي ما أرجع كده ما قال أنا مالهم والبوحة كده مالهم والبوحة كده عديباته مالهم والازدلاء مالهم بنتحرارة كده مالهم نغالة حمالة ولي ما أرجع دقي ما قال هذا أو أنتو ميدي ما دك الله نوشي ما أرجع دقة سواد أركسة مالهم تباس بورك ودك أسعد قادني سيد أي دقة ما قال هذا الله كل مسا أما أصور الجلسة أد ما أنت أصل قلما صورة إسق صور الجلسة ما أنت هسبيس على كل مصاب والله بحنا يباس بارك الدلكاس ما أركسيد لكن وارن قفكة وارن نكان حق ولي أفياني وكبت بادي فيري أفيان وكبرتي إن يشج محلها ي إن وحوها نجرا أفيان كي حكومة دي هري شغدي سوحيد إنه هلا إن ما أنا مسكره قفكة مركو هذا البطن أبرتي إذا عاد إنه هرتقه وما أنا مر بينه ميديا إن لا أرك أبرتو ما أنا مسكره marka waxaan rabaa inaan ila dawladda noo raadiyo duq magaalo kale yariiso naga bedelay afyankiisi u bedelay intaas rabaa inaan dadka jawaab ka siiyo afyankan hal afyanimadiisa lagu socliyo dawladdu daafac uga baahantaa waxaan ka codsanaya in video uga share gareysin dawladdu daafac uga baahantaa yariiso yariiso iyo qodax barre ayaa ku fiican in dawladda laga dhigo madax midna laga dhigo wasiir qorfaafinta midna laga dhigo in xukuumada afyankeedi labadaas isku fiican yihiin maxay yeelay waxa ay ku hadlayaan uma qalbaan teetalnimo wallahi oo billahi oo tola oo Soomaaliyeed oo caruur iyo waayeel iyo gabdhiisi iyo wiilashiisa idan si qabaan inuu inta miidi soo istaago caytamo absolutely wax sharciye lama waxaad sharaf u leedahay marka hadda hadlay siyaasad aan aan soo istaagteen tiray aad ugu xumahay een arimahan jiro kale xajig waa xajigeeni wax walba tobanayo waa hadlana waa odageeni political siyaas waxa calosha kugu jiraan bar warkayga faanadi waxa aad sameyn doonto calosha kugu jiraan hadaa weerar lehid hadaa aad dhulka xog u qaad lehid hadaa cagaf mar lehid isaga yaalabtiisa caruurtiisa waxa calosha kugu jiraan laakiin miidi mar hadaa imaanso miidi yahay waa midka qofka sharafta u yeela sharaftan ugu ciyaar waxa xaq u leedahay inaad tiraahdo marka aniga oo ah duqii magaalada magaaladan waa magaalada dhibaato badan in soo marto bal fiiri hayaanay iga dhageyso u gudbiya yariiso aniga codkayga inuu dhageyso magaaladan marxalad badan in soo martay dibaato badan soo martay waxaan u taaganahay cid walba oo wax tabata fiiriya cid walba oo wax tabata waxa u baahanahay inaan ka dhaho si dalkan degmada meeshaan isugu noqon in mar dambe la isku dagaalo bar warkayga faan xukuumadda isaysatay xilibanada aniga magaaladaana duq magaalo ka ahay waxaan codsanayaa inaan nimanka dawladda ka soo horjeeda inaan ii yimaadaan oo maalin aan casuumo oo aan iraado kaalay miiskooda halka noo imaada waxaad tabanaysiin ka raalli hada waa saxantiin bal fiiri waxa adiga aad qabto xukuumadda aad u qabto oo xukuumadda aad ku taageeraysid markaad baarlamaanka dhex taagan tahay xataa dagaalan laakiin miidi markaa hor taagan tahay waxaa kaa mamnuuca wax sharaftaadi magacaaga dilay bal fiiri in mooryaanimo uu ku tilmaamo in la yiraahdo xaajiga la weeraraya inuu yiraahdo wallahan ka yelin sabar loogu noo keenay waa ka qaadnay hal maalin xaajiga yiriiso mooda kulmi sharaftaada hoos dhacsa qofka aniga waxaan aaminsanahay qofka noocaas u dhaqmaya inuusan Soomaali rajada ma kalahayn wuxuu qaadan lahaa hadda uu ku fagarayo dalkan iskaga tagi lahaa anigu sidaas aan u qaataaba sababtoo ah qof rajada kale dowladnimo kale bal fiiri dowladdan Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waxa ku jira wasiir la soo shaqeeyay fiiri warkay Sheikh Sharif ma sorry Cabdullaahi Yuusuf Sheikh Sharif Hassan Sheikh maanta wasiir ka mid ah hal maalin xataa miidi iska dhaafay حتى دول جسس كمان بروركي دغيس اني ميديا هور يمادان ميديا اي راد ها ولا يابا اني دهان ان وحرمنا انا وحا سمينو هورمركي ان كشقينو ولا يابا او شركه جرا ايدو كلا لوو دخرك لكن ايكو كهدلي قرحيو برلمان سيستا وحل دولت لوو دغن يحي انو دولت او سو استاغو ميديا انو دافع بل فيري اديا شرفتا اي مغاغا خيره اي فرماجو اتغيان ياكو ادي ياكو ريبي dadka Soomaaliyeed dhexdoodana magac kuma yeelnays bal warkayga fiiraadi marka haanjabi haaytamin waxa adiga aad qabto mi ahaan u qarso oo madaxweynaha iyo marka la fadhido iyo dadkan waa iska dhaceena sidaana sameeyna sida Sadiq John weerar hadarto Sadiq John wali miya miidi ku arka bal hadda waxaan weydiinaa taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir wali miidi ku aragtay no miidi may oo weerar maashi loo diro weerar li wal weerar miidina mar imaanay miidi mar hadda hortimaado waxa way sharaftaadi iyo magacaaga waa dhimatay warkayga si fiican u fiiris hadda hortimaado waa inaad political siyaasada ku hadasho waxa waa la qortaa bal fiiri wariyaha waa ku gelinaya wariyaha waa ku gelinaya pointi ku gelinaya pointi as marka waxa la rabaa inaad ka boodid pointigas inaad ka boodid dalgaraba
مركو كله نمان كان دولة دا أفر إلا باتك الساعة كله جن ميان الحرين ناتر هذا لقاره ماي نمان كان وسنتر شرف الليين حسنة الليين حقي الليين إني الدودان إني مربان حقي الليين أنا كمر والبحر أنا جو أن إن الميز كود هالك أويار هدي جدا حتى الميز كود وتم بوينت واي بوينت واتكلسه إلى جنبلو ربينو خوري جمكت لكن مركا أتري ملاقي يلي دون ووإرننا وتوج وعلى الشباب مركا أتراد شرف تادي يمجع عاجي أنت هسقوله بوينت كود كاربينو وأنت هس وركي يزيب عن فات بالفيري وحلاقي يرددو إن تيفي كا إن حلاقي ده سمال كيبل حلاقي يريزو وحلاقي ويدي قرح يدي وحلاقي وحلاقي ويدي عبد الرحمن عم شكر دتك اللي جلاي سنة عبد غيب ديده حلاقي وين أنت بس صح مو سوقي جواب وحال رضا حتى أنا بوينت هس كيرت أتريد أرماس أرما دمادو واي أرما هدا أنا يعني كلا إما بدأ أنا إيتال أي إيم هبون إنا كلا بدأ أنا مشان أو أي إيه هبون إنا كلا درما عم شكر سنة عبد غيب ديد أريمه ذو مرة هايين أنا أريمه قصينا كلا نما بونت كسوق بعد بالفير وركي يزيف عن فات وحال ربع الشرف هذا إيه مجا عاجي عزده هذا إن أي واحد يسكره كوما يسكره وريه كوما يسكره and TV أكاد شن كوما يسكره واحد يسكره مروال بمركز هل لسيد أدمي أوري بيعني سيد واحد كل اللي دينا خرط أنا ميديا أفرل على تكسر عورتي أنا ولقينا بين سومالي ومجدبي دقال هذا الصعدة موسى السودي عيد مدي دول دوير رسكو قاضي لباتون قفضي يادي ماتي دقال كدوا الصعدة موسى السودي يا ملقب صدي بالفيل نكان دوتكو نوالون وايلين ورانا كاران جوغن دقال كمس عدا كوفل أنا هاد كاران جوغن دقال كمس عدا كوفل دوتكو خبرنا يا مرك برنا دنوا سو جلسة هبل على حري هبل على جروج يسلو وير أنا كان مال رب أنا وحان إني أخرنا أيو والله وبالله وطلع وين دارني وحصح سنترك صبر لوغا او هيستو لوكاس او كو هيستو وها اسيحي الله ونعريستي عبد الله يوسف احمد وحانا لوغو سيحي لوكاس نلوغو سي ومركو كوريجي دولد الصوماليا وحو غب ايدن لها ويفان تأملينا لوغو قياسي هل مليان ايبر لعك كدو مداس او دولد الصوماليا اي سن هي سن مركاس لوغو نوريجي لوكاس ريامل هانا لوغو سي وركي يزيف عنو فان ما أنت أصياد أركي دونتا إن عبد الله يوسف مركا دولة الصومالية صبر لوك الله صوبن ديجو إن أتريد إسماعيل ولا وركي سعوها أنا واحد أنا ليس وشيجين ده كم مره رماد أنا حلي بنا صاحب ده وزيرة صاحب ده سركيلة صاحب ده واحد والبا واحد يقصد عيان مسجك أو سوى عيوليني وأردت سامان تجربة حاجة الله كلنا يقول حاجة سعو ولي ينيو أردت أنا ملحون مرة ساعة حاجة أنا وأخوك إن أنا نصينه أنا كنا نتسكوك قد نوع حاجة دولة هان لبعض سؤسر عند دولة روك قادت أنا أرسم والشيء لها وحدي لها حاجة وحاوتك إيدات كيسي علومة ديسي سياسين ديسي حاجة نحب لها قادر روك قور دوم بلوركي يسيف عن فان أنا بيانا مبوبونيو نم بيان لغبرتنا ماهي مية دينا ومسو استاقن بيان داد كونا وحي غبرتنا عليكم السلام ورحمة الله وبركاته وحان رأى مركي شعب كسو مالي دا إداواني وحاني كعسنا في ذو إيشير كريسين موسى السودي لحو هل مالين فيريا هل مالين ميديا كما هلين هل مالين الدولة الصومالية مهاجم هل مالين ميدي كما هلين سيدي أردتان أصاب بعد ميديا مهرتك بلو وركي يزيف عن فات وحوك تولي تاقير سيئا أولي لو كان دولة السيدي هذه دولة الصومالية أردت إنا لوك أباهتنا دولة الصومالية سيوضا هذا الأيام كلما يسنا لو كاني لو كان هو كوريغي بلو وركي يزيف عن فات والسياسة وحاد علاش كويس ولي قال بناك لما صار يقبل فيري وحاد علاش أقبط هذا مدحوينها الصومالي عدو أخويا ميدي هوس استغنى دين وعدو وسداس ودليه وتوج وصص هوس وحاد علاش الربعين لوز وحي كميت هاي إلا إن أنت هوس يكون أغفاضة هادك في السنس وإذا أنت أمر هنا قفا مركب لبس وقلي وحلي موسى السودي يروح وتوج وهوية وماريان رول أيوه استا ايه ودري ان واي هور ايو مودا ددك او خوغ كو هيسن جيري ان او ددك لين جيري بلفيري بلفيري ميدا سوبودي وخه لي حاج موسى السودي يلحو دارود ايا ويرر يا دولك قادانيا ان ابغال ايا دافعي او دافع قلي ان هو بدن ايا كانسدين دارود waxay rabaan inay ay isku laayaan abgal iyo balki iyo bal ilaahan ku dhaari war waxaan meesha smiyalan war waxaas meesha smatal dharood miyal أبقال مطال ماشان واحد طالة سنتر موسى السود يلحو إيه دولة دا نبضي نول بس انتاس هتال نول كان دولة دا نبضي نول أباها انتاي سنتر كان نولكو كو لقيني وانتاس كليه من بي
ولي ما رتم ولي بل إلهي نكون دارتي خوف كاس وحي ورادني فلو من بضن ضد بضن إنه كير بل إلهي نكون داري واحد ميديا للسو إستاق واحد اسمه وردو كان واحد إستاق إستا سنتر حاجي موسى سود يلحو إيا النبضي نال أردوك إسكو إستا معين مركي أنا وحاقو لينا مركي إنام فلقينا لينا حاجي قد روك أوه سياسي حاجي قد روكان ياسي حاجي قد روكان محوكو إستا بس وحرمنا إنام فرسخين حاجي قد روكان عبد الله يوسف أياسي عبد الله يوسف أيا أسيحي مركي لو غبت دي شي خب إي عيدا إي وحولا وحانا لغو قياس روكاس هل مليان إي بر العقا سبر لو قيسي قرمت أنا ما كان أنا ما حد أصميني أنا ما هذا أسميني والله أنا أسميني أو بالله يا الله أنا أسميني بيدي أو كأركي دنتين برا بلشيد أو كأركي دنتين بري أنا وحاس مشي أقول ما نبوبوني مركب وحنا لايا ولا ليالو قبيل يدارود يهوي وح الله ماشان مجرد دارود يهوي يوقع معزم دارود يهوي بربر كيسيات بره أيات ما تقدر أصور كاسينا مركب إلهي وح أنت أقول له بس دارود موسى صودي مو وريان موسى صودينا هوي خب أنت أوقاتن دولة الدافع مايان بالورك يسيب عن فان حاجي موسى السود يلحو وسنتر دولة الصومالية كترسن وسنتر شعب كمقدشاوي وسنتر واه بالورك يجيب عنو فهم وسياسي مقدشاوي ورك يجيب عنو فهم حاجي موسى هير شوي لنا شغلكم عليه قل مذوقنا شغلكم عليه ضدكم عارفة إن السياسة ده ملو كترس لنا وحي يجي أنا أنتو قصوا إيش هذا القدام يبحكوا تاجر سام موسى السود موسى السود يبحكوا تاجر سام موسى السود يبحكوا تاجر أنا مقدشاوي أنا قل مذوقنا ما قانو كمان أطلع كمان كوري أنا مقدسي أنا كوري شكبر باري وردي لي أنا يا وردي لي أنا هني مقدساوي أيو سلطر ويا سياسي مقدساوي هو بقر كدت كم مقدشة دقنوا ما أنت هالكلية فين هذه مقدشي يا دقن مرك مقدساوي كلية مدقن دارودا دقن ساقا دقن درا دكتة جريرا دكتة عدانا دكتة أنت هالمرك فين أنا يوح أنا هلا هو أنت هال أنا مرك عليه إيه ده لكن موسو تغيرة وأخو قبيل وهوي أني ولي جاي أفكيه ما كيله سيد دارودا ويري دارودا ربع موسين ويركو قادان هوية دافعية والله وبالله طلع ميدينا الإيماني حاج موسى وحنا ليه جل أجو إزدافع حاج موسى الله يعني ما أبقى الله لاني ماني أبقى الله ما هو الله اللي مرصي دارودا مرعان مع الله آير وير نوي حاج موسى لولك أولي إزدافع علينا دولدنا وحنا موسى لولك وليه كتقدرين كبدلني العك وأنت أسكلي نحن أمرك وحرة معنين ويقدعيكو ما أنت بلاد ها ننفي عناتا والله قبيليستاتا كما أويد قبيليستات والله ما نقوناي وبالله أطلع حضارة بتعديك إيه سمي عدي وحنا هنا نحن ما نقوناي ما بيسبدلها يعني قف كالربا إنو يسبدلو قف كالربا إنو يسبدلو وجيكي سيسا سنتي سالقية غانا أنا وددا أنصارنا وددا قبيل كما ميتك أنصارنا يعني wada ka fiican aan saarna in dadkayga masaakiintaan caawiyo in dalkayga horumar in dhigo in dhalinyarada ama jiilka aniga ama caruurteeda inay bari teelan iskuul free halkaas uu socdaa marka nina wuxuu ku leeyahay waxa seesta daarood iyo hawiye iyo ruuxaas waa laga tagay nina wuxuu leeyahay maanta muuse suud waxa weeray ciidamo buldaan oo muqdisho yimid oo daafacaya farmaajo mid aan leef soo galay wuxuu leeyahay ciidamadii abgaal ugu badnaa ayaa weeray madaxtooyada haasma وحاس ميديا كما شقيان بربلشان كما شقيان وحاس سيستوى حاجي موسى السودي يلعو إيه دولة دار نبضي نرو أوكال قرقادنا أمرك أنا قد حرادنا أمرك أوكال قرقادنا حاجي صبر لوغو نوكياني صبر لوغ قاسنا حق أيو أوليه إن دولة دي صومالي مدحوين محمد عبد الله فرماجي وكوريجي حقو أوليه يريسوان حقو لهين فرماج قير حقو لهين وزيرة حقو لهين قدوميها برامانك حقو لهين وحقو له إنو روكاس كوريجي محمد عبد الله فرماجو oo ugu wareejin doona saxiixiisa markuu yiraado aniga oo ah maxamed abdullahi farmaajo dulka senator abdullahi yusuf wa uu ku wareejiyay haji musudi ana ku soo wareejiyay qointas kilibis haddoodi dulkaas markii ragaas la siiyo oo nimankaas la siiyo madaxweynaha dambe oo ka dambeeyay farmaajo ayaa iimaanay wuxuu leeyahay saxiixi abd farmaajo ana ka wareejiyay dulkaas hay'adii degana aniga oo ah saxiixa intaas kaliye way intaas kaliye way inta dowladnimada iyo lagu gaarayo ee barwaaqada marka ha siyaasadeen adi adi hadhiin daarooda waxay weerarinayaan hawii hawii oo isdaafacay ma senator wanikaas qabiili sama waa senator dowladda Soomaaliya ka tirsan waa siyaasi waa nabadoon waa boqorka dadka muqdishaawiga waa intaas kaliye bis adi hadii ku dhibaso adi maanta waxa tiraada in qabiil waayo iyo qabiil ma مقدشو دادك دقن ماها هويكلي مقدشو
دي هوية مقدش هوية لكن دات كده جن ما هوي وركي يسيب عنو فاهم وركي دات كده فاهم أنا الرأ أنا ما أعرف أنا إنك اللي صاروا دولك هوية سيد بلان أي بلان ولا ده مقدش هوية لكن دات كده جن ما أنا هوي ومقدش هوي أنا أنت هسيك دحل بروح عندنا وحدي دورة ورك سيد أسوأ إنك ما وحدي قبيلي سوى دولك مقدش هوية دولك هوية لكن دات كده جن ما هوي ومقدش هوي وركي يسيب عن فهم وحد جن دارون وحد جن در وحد جن إساق وحد جن جرير وحد جن عدان وحد جن هوي وانتاس انتاس كلي نينا مركا قدي نوكا لكلا ليا بلان بلان عليه لكن تدع لدك في راضي بلان بلان عليه لكن تدع لدك انتاس كلي فهم راضي قفك وانتاس جنو فهم طولك هوي عليه مقدش هوي عليه لكن دات كدجن ما أنا هوي ومقدش هوي وعاصمة دي دلك أنا سياسية أنا أقول يها أنا إني كلا صاري حداد نعيلات يا حداد كوفر حيلات بعرف كل شيء هذه مركب يقول تاجر يقول جديد أنا فكر صح أنكو كنا فكر صح والله أو بالله أو طلها إيران ولقي صاحب هذا حتى إني سيقو خبيلين ولقي لا لبنان أي ما درى حتى من الوضع رعناني دول إني ما نوضة دقة وحنا نوضة دقة إيشاق وحنا نوضة دقة نوضة إنا هلا دول إني ما نوضة دقة دو محمد عبد الله فرماج يا كاني هوي ما كان دولة ذاك أنت حتى أنا وقت جود وارد إيمانيا مدحوين كلا إيماني أنت أسكليفان عاصمة دي أمضى الصومالية دوا لكن مقدسه هوية أسكلي وحرب شعبك الصومالية داوني أنا إرادني كيني وسقلت إيفامي والله لو الله كعافي أنا جو ماي قبيليستي ما أنا نقد دانو إلهينا ما يقدرين أو والله أو بالله أو طلع دارات ودد كي هوي ودد كي صومالي أصلا شنطة صومالي ودد كي إساق ودد كي بالفير هذه شو بالله أنا عنك سجدة وحنك سجدة قلب ذك وحنك سجدة كونفر قلب وحنك سجدة هرجيس هذه مركب مالي جي مركب هذه نلاش شيء من وين أنا أول قبيل عيناي بلان كوديو بلان أنكو ده بلان دور الشلة كده عادي أيام ربع دقيقة نذا كلين إيه كده عادي ودك كده أي دورتها بالفير شلة بلان تغيري ما أنتوا عن تغيري جبلان إنه يدك كده أي دورتها مدحويني يك أي ربع nina marka wax ayuu soo qoraya awayda ayuu ku dhashay muuse la jirkaas qabiiliisa wayno ma muuse xaq u leeyahay muuse xaqiisa ka maqan muuse milyan wallahi oo billahi oo talaa dowlad Soomaali magdi karto hadii maanta la yiraahdo muuse xubkii lagu qiyaasay hal milyan ay barka dowladu ka cisho idmada dan muuse u reegeen idmada dowlada Soomaali dhan muuse adeen madaxtooyada dhan way qaawanta ciidanka uu ku wareejiyay Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo maanta dowladnimadan سبك أوعي وعيدن كي حاج موسس ودي العوة هذا قياس هذا مليون يبر عيدن كده قياس ما يقهبوا ما يقت ما يقال صعد سوق ما يقال عبد بن الله صعد ما يقال الشيك الله صعد بالقياس هذه تري بل هل مليون يبر ما يقهبوا كسوق ذكرتها ما قال هذا مقدش عيدن قبل صلاة والله أد كله وريك ذكرتها ما قال هذا مقدش عيدن هل مليون يبر ما قال هذا مقدش قبل سكران نكان حق أولي ياي دولة الصومالي وحن لي المها يركا ورد ياي هو درني حدي رولك هذا بهنتين ومحمد عبد الله فرماج ورول كان إنه موسى إنه كقاط حاج موسى إنه كقاط وقدر ربي إنه كورجي ماذا وين أتاي الله كادي أتقم سنترك رولك لسوريك صحيح سقاط وأنت سكلي بس محمد عبد الله فرماج صحيح سقاطني أنا مجاي سعد محمد عبد الله فرماج حتى صحيح مسيرنا ميجا ما خش النووي ومدحويني دلك حقه قولي هاي إنو كالسوري حاج موسى سيحيس ويرادو محمد عبدالله يوسف أكل سيحي أنا فرماجة روكي كاسو عيسى وما سنتهي سنتر خير الله كسير روكينا دولده أباعتي وما سنتهي العقد هذين وقتاس إيسوي أو قبيلك لشيغي أو دقالك لشيغي أو يوحي لشيغي أو إنا مركة وحو الربا وحو كلية أرنتي ربا إنو سياسة دي أرنتي ربا إني قبيلك ديغان إنا يرادان موسى ayaa hawiyi abgal aan habar gidri abgal aan dagaal ay rabaan inay ay galaan dawladda rabaan inay ku dafacaan dawladda rabaan inay weeraraan aan ruuxaas meeshan kama shaqeeyaan waxaas meeshan kama shaqeeyaan haaji muuse waa senator shacabka magaalada muqdisho matala waa aqoonyahan shacabka muqdisho matala waa siyaasi shacabka muqdisho taga intaas ku dhaqdo wuxuu mudan yahay in la sharafo wuxuu mudan yahay aniga maxaan ku taageeraa bal adii miis weydiisad aniga haaji xabiil maana may ما هم كتاعيرية مقدشاوي أنا قبضة أو هرجيس كسر جدوم مقدش دكان أو حاجة كتاعيرية سمع كتاعيرية مقدشاوي
قبل ما ريحان كاي مقدس جوكته وحاجة تاجر اسمع وقت تاجر اسمع مقدس شوى وانت اسكليبس وانت اسكليبس لطكو انت من فهم لطكو انت من فهم ورنا نكتن محلق هنا سالي نكتن ما مقدس مع حق قصي وهم ريحان اللي ما هو مقدس شوى مقدس يكون غلط مقدس يكون غلطي وحكي كميتة عدد كي حاجة أو نض وهر سيد كميتة المية دي أكلش ما قال هذا مقدس يدق انت برور كي يزيب عن فهم ورور كي بلا سيف عن فهم دل كان وحو أباهني هاي أنا وركي قريش دل كان وحو أباهني هاي إن لا يسكت دل قات سوري وعيني رهلا هذا بضاع صواعي دل كان وحو أباهني دل قات أباهني صبر الله قاسان هذا ما يشان كوه هاي أو قعنتها وحن أتصنع إن شعب كصومالي هذا يشير قريسين حاج موسى صبر الله قوساك الصوبان دقي مركي أتجين كدب مركي لشيء إن ويل لقد حلا يوهن جبي لغنا عبصدي إن دولة الصومالي ويركو قد حاجيه أيا ساكو حا أتقي حلبانو مرة بينا الماشا كو صوبان نيقو مقعيدو ده سياسين إيو علم الدين دولة الصومالي كترسان يكو دحد حادينا يا حاجيه إيو دولة الصومالي كدب حاجيه مركي أتقين كونا قنعيين حاجيه إن روكان لسكو هستقو عديما أكينو أيو حاجيه حو صوبان نيقو صبر لوغ الله ونعريس عبد الله يوسف أحمد وكسيحيه ما يفهم تأملينا وركي يسيف عن فان وركي سيف عن فان أضيع كل بسا أضيع كل بسا قبيل كيس كده ماشان واحد سيستمر مريحان اسمايستو هوي اسمايستو والسناتر بل أو هايستو يدور دورك كويسة أنت أساس لفان والله وبالله أطلع أنت أساس لفان أنت أساس لفان أنا وحنا كنت تاجر أمرك حاجي قبيلكم تاجري حاجي غيرها قادم كنت تاجري حاجي وحنا ليا دورك وحوي وهايستا صبر لاقي دولد مدحوني عبد الله فرماجن توت كاك صوصيها وأنت سكليبس الما يركع ميلان أوردا يو بوتين يو أو مالهم والبره يو ويري يو ودلي يو أنا والله كل ما نيو أنت كده يعني ماشاس واحد شرفنا ما قونا ما هي حاجة الله تجعل لي رادو لولك هالسوريجي ويف أنت أمرينا لولك هالسوريجي ويف أنت أمرينا لولك هم حكوسيهان ها عبد الله يوسف أحمد بحي أحمد هداد نوقي وحرم أمريكا عبد الله يوسف عبد الحين واي عبد الله يوسف شرماك فرماج محوده ما ومدحوينه هاي انه دد كانيه ودد كان في دد كان يك يا قبيل هذا كان لي ورم عبد الله يوسف مدحوينه صاها دوله الصومالي عبد الله يوسف مدحوينه الصومالي ايوها انا ما ديدي انا ما كدي انا ما كديت محمد عبد الله فرماج انا ما كدي انا ما كدي مدحوينه واي برنا ساسو كتغي وانت اسكلي بس ادي ابقى على توير وما سنتي أنا كنت جعلان لا أحمد نور وين هاي سوقة وما سنتها تذكر نوع عاصك الواي وايف أنت أمليني مركب وحن ربع هنا إرادة ماشان واحد سيستمله وما سنتها هنا عبد تانكيو وحو هاي استا حاجي موسى صبر لوك وصيحي مدحويني صوماليين وركي قفان هدي لدي لها حاجي موسى دول وحو هاي استا قبل كبناندري وصيحين واجي بالفيري وركي بالوركي قفيري قبل بنادر نقول ما بحين كران ما حكى ما در نقول ما بحين كرت نقول كواح بحين كرا إن صحيح مدحوينة أيه لو بحين كرا دم تجود نقول قبل كبنادر مركب أول لسه نقول كاسو حاله وسين كرا ورقد لقى صحيح مدحوينة وركي يسيب عن فان شرعي قدر كده ده أقوم ولا له هن لجوين سكت إن عبد الله بلاو كوجدة هدي هذا قبيلة كوجبت أبقى على توير هذا ويلكس فير وما سنتها وراني أبقى الماهي والله وبالله طلع ماهي أقو أنت أصلي أقو لكن دول النمل هن أبا هنو وحنديد إن إن حاجي لو لو واحد قدبو إن حاجي لو يرو إن حاجي شق محل ده هاي شرفتي سي مقيس لو عيار إن لي رادوا قبيلسة إن لي رادوا وجامي كوحد إن لي رادوا توك والله أو بالله أو طلع ما أقبلاي ما أقبلايو ما أنا أقبلي دون ما دون أديكوا نقدا قبيلك أديكو إسكت داق قبيلك وما سمت. هلا. مقل مجرى. مقل مجرى مقل مجرى. شوف يعني. إن أبو كله أسمع قراني أدي لكن س حاربينا وحرك وش يقو. هذا أدي يعني وحده هو س ماشى قبيل مكان لسه ما. The same time يعني هذا الكهرباء س قبيل أهان دكتور فهم يعني. تاسو كيني. شو قال تاسو كيني شو. أديكو سير تاسو فهم كده. أدي هذا أوكي فيري هذا تراهيد دولة ده نلقى أبا هانتاي أنا هدم كده إيه مريحانة تامية هدم كده فكر كم مايا قفكو
فكر ماي كنيسة فيري ماي أنا قلوبت هذا كم جنة وقت هذه بقول كي بقول لكن ماي فيري ماشي سؤال بدنا إمارة مكتئب كو هذه وحق مدخل إمارة أي قصة هذه قفكة وحن ماشي عن وسط قلبة قفكي فكر كي فاهمينه وين فاهمين كي أنا فاهمينه نوع عرب هو فصرته أما قبيلي سو فصرته أما إيه أنا لكن أنتوا هو فصرته أما إنا سلاح عبد العون قال سكر أبي يعني أنا ما قبيلي في ابو حكى انه وح انه وحنا انكر انه وحنا فهمك تاكي على الموقت انا يعني هدا اني هدا هدا وحكو شوينا يعني قلت فهمت اني انا كاقعه الموقت هذا هذا سيل هذا سيل سيء تقطع فهم سوق سيء ما فهم أريد واحد تري دتك واحد كويس أنا يقول تري إن قبيل بيكو وهلس بيكوز انا كل شيء سؤال حد سؤال ممكن اذكر ودي عم حد يسامد وحد هذا قول كان مصري وحوسي استهب صوما هذا ودول دوغو بدشتي سويدي مش على سوبكا انتو كاين مركي هورا سؤال مشك ايماني سو خبك ما يشبك هنا وقت هذا سؤال شو بقى أنت ما يشبك هنا سوكو قبل كره هوبك مش سوري مركو بلا بعد يعني الدجال كبر قاف كوب بلا مدي اي تاريخ نصك سوكو بلاو وصحيح ده تقول لي اوكي سعيد انا هاد في هاد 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 ماشي مع اخرى ويل ده هو هوبك وحو هاي هوبك دول دي سياد بره قول كي دول دي سياد بره ها واقرت استغى ما كقبص ده مركو دول دي سياد بره ما لكن دول دي ما كده عدد وما تدري ما الاسباب سوا معها هلا يسبوب هوبك دكتور سي عرب عدين كده يقول سنه اني اسمع فهمت انا عرب اني فهمت تاس وحاتري عبد مدواي الله مين يوسف ذكرت في تاس وصوص مدواي مين تريد ذكرت الشفاي قلت ما ود انا ضد مارتا من السؤال هنا كان ما جو ما وحاي ترى حلو هوب كان ابو كتير هوب ويا كان ايتن موس هوب كان ساس كلام كره وحاي ترى هوب كان دولتي هرميا دولتي هرما سال دغالو كي قبسدان كره سؤال كان ويدي قفكا مركي دولتي اي دعبي هدو انتو ميل قبسد او هوب لا قبسد هوب كان دولتا اسكلي موس السعودي ادي اقون مولد أقول أمي لكن انا سيدي اقون أريد تاريخ سعودي أمك أشي أنا موس قلت تاريخ السعودي كم أمك جرب الموتى موس السعودي دغالدي دولتي عبد الله يوسف الغوري انا كمد معي dagaaladii aan qabiilaadka lagu weeraray ama daaroodka kale kamid ma ahayn ee muuse suudi ee waayidii hawiyaha isleenayeen oo soo caan baxay isagaa leader noqday hubu leeyahay gatay ee hubu la wareegay cabdibilayaal u gatay isagaa shakhsiyadiisa iyo garacsigiisa u gatay اوكي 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 تاس مالك مدك لك اكو معنا مدك لك حسنا وحشه هو كان اوكي انا تري علي عدي هو كملي مركب كاس هو كاس اوكي كسو قدو بالليها بو كو راعي تاس كسو قدو بالليها مو فهمتي هذا تبلك تبلك اسكو ايمانو سوماها تبلك هذا اسكو ايمانو وحيتها ما تقانا هرت الدولدي هره او كجي ودنك دولد وحيت كو دميل قال دولد صح اما جير قفك مركو دول بحنا دولد دول بحنا كرتا دولد لا قوسيه او صح لو بحنا لكن دولد كو ميل قال ودنك يا بربره دل نسا كبحنا دي معقول ما نقول دولت ميل قال عالمكم ما كثر سنت انجليز ما تعال عالم كاب اما كريستي شنو قال دولد كو ميل قال او يلا ودنك سيرخو بحنا سؤال واحد عبد الله يوسف الله ونحريسته ان مدحوين الصومالي صار نقضي شيخ شريف مدحوين الصومالي صار نقضي وعالم كي كل اوجيهين شيخ شريف اي حاسس اوكي شنو قال مديد لكن الدولة كم يرجع هاد ودن كيساو بربر اها ماشي ودن لا ديس لها اي دول اللي بيحن تاس معقول من القيزة الدولة ده النبض عالم كم معقول صنع مركب ما ليه كرنا دولة يشيك واي دولة ما ليه كرنا لكن دولة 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 بيحن تاس عالم محضرون في ساقات تم كوي هارو بقل كي بقل ويدان تا مركب سرون عالم كم معقول صنع دولة ده محمد عبد الله فرماج دولة ده مسكود عسين او لعيه ولا جوستي مريكان كي يوروبتي انجليزكي دولة ده مسكود عين او هذا حرير كده دولة ده اذو حمية مالي كرا مركة دولة ما مالي كرا ما هي سنة وإيكا سنة وإيكا ما هي كرا لبضا بين ويقليسا دولة خوكا دمر مدحوين الصون نقضي عبد الله يوسف الله ونحريسة إني دولة ده نهير كان صون نقضان او لباب بيئيو إن منكي محكمة دي على الشباب كي أي ما أنت الدولة نمدا هل كانت ماد حقولها إدي دي لهي سجدد ولاي إيو وحو السميسي ونكا سوادين تو نغوه سيا وحمر من أنك شغانو هاير الله ونحريسته لكن سيحيسا أنت سومان قطب دي لما لها كل مدى الدنبيلة مفهمتي سيحيسا سيح مدعوين وي سيح شيخ شريف شيخ مدعوين وي شيخ حسن شيخ سيح مدعوين وي مركب واحد قبطة عادية واحد صدن سيح فرماجي كلية شقينا ماي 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 أبو أنا بس أكو فهم أذي مي فهم واسم فهمتي واكو فهم وعاتري واكو كلا سارسار واحد نقول خب كلا نكان ما انترنين لديه كرو خبو قبصدي وعبد الله دولدي وحكري دي خب كان ميرو كهلي حق ما لهين دولد نسا سوبوري جي واحد لو سي وا بوين وا بوينت اللي كان دغال كما قيب قادن دارو اوكي اسمو ويري ما انت ايدن وته انت دد قبيلات انت ويرين يدلين مله اب قال كدحيس ازلي جري يا كدحود ازلين جري هويا دحود ازلين جري ما انت ايد ما انت اسلام ما هاي يا كوبن انا قف راك ادي شقف كوب بن الموقت حالين يعني انا جاجر متي لكن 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 لكن
qof qofki dilo ku aan ku dhigi taas meel dhig ta dhulka usoo noqono ta dhulka waxay noqonaysaa mataqaana dhulkan wixii looga badasha looga badashta laakiinse isagaba caqli wuu lahaa soo maaha saadi maanta caqli u leedahay ogyaa dhulka inay hanti qaranta ee soomaali wey dhana ka dhexaysa hawiya daarood isaa kulley ka wada dhexayso waa hanti qaran taasna maalin hore waxaa ka tiri dhulkas dhulkii hawiye ma ahayn atay halkaas dhul socayaa ma afkaaga ka maqlay warkayga dadka laftigaaga fahamsanahay dhulka hawiya askaraan ku dhahay warkayga fahm laakiin dadka degan magaaladataas dadka waxay dirisiya dhow muqdisho hawiya dhisadadka dirisiinusaa may may warkayga fahm dhulka muqdisho ku yaala muqdisho waa magaaladii soomaalida ka wada dhexeyso dhulka hawiya askare madiina taas adiga laakiin dadka degan hawiya ma waa caasimada dalka waxay ka wada dhexeysaa dadkii ka wada dhexeysa laakiin deegaan ahaan waxaa iskale hawiya madiida taas okay su-aala ku wadi hadda halkaas tiri maanta xaafadaha muqdisho ugu qadiimsan xaafadahee waaye oo intaas oo 100 sano dhisan xaafadee weeyaan xaafadee maxaa ka wada yacni xaafadaha maanta ugu qadiimsan muqdisho waa xaafadahee su-aashaas mas iga jawaab xaafadaha ugu qadiimsan ma fahmin xaafada oo horey loo dhisay oo kabacdi la dhisay maa jir maya xaafadaha maanta ugu qadiimsan oo yacni xataa dhismahooda aan dhismaha xilliyada aan ahayn waa xamarweyne soo ma aha iyo xaafadahaas ee dadka cacadka degaan weligoodna ma dhihin cadeenaa haysana waddanka anakaa meeshaan ugu soo horreyna maadaama ee xaafadiina xaafadaha ugu qadiimsan ee taariikh ay leeyihiin hadda waxaa ku yaala maxay dhul intaas oo boqol intaas bridis dhulka qofle ma laha muqdisho ka saar maskaxaada waxaa laysku haysta baydhabo iyo maaha meelahaas magaalada gobolka banaadir hawiye male maa leedahay intaas la yaraba dadkeena kula wadaago may ma laha bicos waa magaalo soo anig ka aaminsana waa magaalo soomaali ka dhexas wada soomaali nin kasta gobhadii qabiil laga hadlaaya waa caasimadii soomaalida warkiga si fiican u fahm dadka waa fahamsanahay waa muqdishaawi dadka magaalada muqdisho degan laakiin dhulka hawiyaas kale waa maasantahadadhaysa muqdisha qof wax badan fahamsana ku moodaya waa maasantahay dadka qaar waa inay iska doodaan iska jecelyihin walaalayaal waa maasantihin dadka inay doodaanay jecelyihin war horaa inu kugu sheegay adiga haddaad iga dhigi lahayd hawiye iyo haddaad iga dhigi lahayd iyo daarood adiga meel ii kacay qabiilkayga gadaal kasoo ogo anaa kuu sheegaya hadhow gadaal iga soo wac waxaan rabaa marka inaan qof walba idhaahdo cabdalla oo kusoo wacaya waxaan rabaa inaan shacabka soomaaliyeed idhaahdo dhulka hawiya iskale laakiin caasimadda waxay ka dhexaysaa dadka muqdishaawi qofkii muqdishaawi salaamu calaykum salaamu calaykum isaga wax kule calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu hallo dhulka waa dhul soomaaliyeed waa la wada leeyahay hargeysa soomaaliya ah isaaqa gooni u sheegtay puntland gooni ah majarteena gooni isku taaga kismaayo caasimadii saddexaad oo soomaaliya ah ninkaas gobol dhaha halo u diidaaya malahan dadka xamar sheegatayna ku jiraan dadkan orordaaya ma fahanta xilligii siyaad barha lagu beera dhulka walaalayaal in xaqiiqda la gabo ma ahan dhulkay dhahayaan maamul guryahana laga heysta waa guryihii waddanka waaye sababta bangaariyada waaye waa african finland waa hadduu ilaahay ku rooyan xera ruush dad yo yar oo guryo gooni u gato yacni degan yahayna way jirtaa kuwaasna xaqooda in la siiyo anigu waa ayitsanahay waa dhegaysanahay barnaamijkaada laakiin dadkan hadda waxay keeneen hubki muuse sawad inay dhahaan hubki dowladdu ahaa yacni waxay aaminsan yihiin dadkani waxba samaysan karayninbo ma fahamta waa dad noocaas ayaga dhan laga dhaadhiciyay walaal ma fahmino wax aad ka dhaadhicin karaysid ma jiro sababtoo qofka bini aadanka lambar ko hubka siyaad barkeliya ma lahayn dowladdu way ka dhexaysay maxaa la dhahay suleeqo kamerada soo dalba haddaan u sheegaysid oo wax isku hayso halkaanay booto kusoo qorqoraysaa suleeqo haddaad wax isku hayso qof social media isticmaashaa tahay haddaad war isku hayso meeshaana soo qabsa kamerada waxaan rabaa marka shacabka soomaaliyeed ay daawanaya inaan idhaahdo walaashii kamerada oo ka gooday dadku niyo dadka qaar uqdada iska qaba dadaa raba inay hadda barahayga bulshada qabiil iyo ka dhigaan war anigu qabiil maahay haygu shaabadeen suleeqo maasantahay waxaan rabaa marka inaan idhaahdo horta waxa laysku haysto war horta ma muusa is haysta mise hawiye daarado is haysta war niyo dadkan yaa naga qabta war ilaahow dadkan naga qabo war dadkan waxaan rabaa inaan weydiiyo burano kamerada kuma dalbana oo maasantahay axmed waxaan rabaa marka shacabka soomaaliyeed inaan idhaahdo war waxaa is haysta maahan daarood iyo hawiye
هذا عليها سمين هذه هذا قبيلة كدين هذه قبيلة كدين واحد يسوى السناتر حاجي موسى السود يلحق يوحى يسوى الدولة النبضي نول واحد اللي يسكوه يسوى صح مية مسوى غلط هذا اللي قرر مركينا الفكر كي كدي بيت هذا اللي قرر الفكر كي كدي بيت دوك الدولة تسكني بقضي وما سنتي السلام عليكم وعليكم السلام وقاس كغال عبد الله انا هرت صاحبه وايات نو كسو رادي ربي فيسبوك قال لي غير هبين كتب سو ودا حدرنا ان وخا ربي غبدي لمبر كدي بلنتي قاده انا او فيا ربا حال دها غبد عنق يا دليسي بلنتي يا ربا ارتنا او فيو ان لمبر كي ربا ايد يغ سو خير maxaa dhaha bil walbeetan inaa u diraaro cunugaas wuxuu cunow wuxuu caabo iyo dharkiisa hadii uu gaarana shan ilaa afar sano lambarkaaga hoosiga la soo qor walgula soo hadalsiin doonaa bari hadduu leeyahay insha Allah duulid medical hadda gudaha aa u galo arintan muuse suudiyal barnaamij ma dhigaysanays waa dhigaysanay xogaa dadkan oo sabar loogaan haaji muuse suudi saaka uu sheegtay uu abdullahi yusuf isaahay aan hubadan iyo iyo wax badan lagu wareejistay lacagta ku baxdana 1 milyan iyo bar ay nimanka ku soo qiyaaseen aan dadkan waxay leeyihiin aan abdullahi yusuf sayyid sama shaqeynaa ninka meesha xog la warran horta soomaaliya raa inaa hubana u bayaaniyo nasiib daar oo salaami dawladda aan xaaladda abdullahi yusuf hadii saxiixeed oo soconeenin horta soomaaliya runta ana idin sheegaa dowlad ma ka jirto Soomaali laakiin wada Soomaali la dhaho uu jiraa macnaheedana ana hadii idin fasiraayo dowlad waxa dowlad loogu wici karaa markii shacabka ay ka soo doortaan qofkii rabaan ko markii anaga aad doorano xildhibaanka arabno marka anaga aad doorano gudoomiyaha arabno marka anaga aad doorano maxaa la dhahaa goboltooraha ambo en gaashaandiga wax walba shaandheen markii shacabka ay doora karaan dowlad waa loogu wici karaa laakin dawladda hada jirto illa iyo dawladda Abdullahi Yusuf waa kumeel gaar waa ay ka dhan waa kumeel gaar ogolaasho shacab meesha kuma joogan maxaa la dhahaa waxba yaa liskuugu wicin dawladihii kale waxba yaa laga sheegin waxba isma dhaantin wallahi billahi tallahi farmaajo ugu koreeyo Abdullahi Yusuf waa ugu hooseeyo wax ay isdhaamaan malaha waayo waa ku ay ka dhan waxaa soo doortay 204 xil dhimaan miya soo doorate abdullahi yusuf ahduusa ahaa lahayn wadankaas wuxuu ahaa lahay baahal dhulgaleen oo al-shabaab ay degto al-shabaab sharif ahduusa ahaa lahayn way ka sii darnaa lahayd wadanku wuxuu soo gaarsiiyey in la doorto gudaha dhexdiisa in madaxweyne lagu doorto xashiq maxamuud asagana wuxuu soo qabto wax ma qaban ma dhahayn qof aa waxba soo qaban ma laha dawladan hadda joogto meesha ma iska imaan ee waa loo dhisay waa loo diyaariyey waana loo keena meesha waxba dawladihii hore yaa la dhihin wax jira maa kuwii hore waa idinkana isku midaatiin oo waxba kama jiraana wadatiin idinkana halmid dawlad walba soomaali ka jirto hadda ana hadda ku leh oo baarlamaan soo dooranayso waraaqadahooda waxa waaye 4 sano joogaan farmaajo ha ahaado xaashiq maxamuud ha ahaado sheekh shariif ha ahaado waayo sharci qabanaya dadkan ma laha saaxiibo runtu maan isku sheegayna sharci kala dambeen maxkamadda waddanka ma dhisno maxkamaddii hadda madaxweynaha haduu dembi galo maxkamaddii lasoo saaraya ma dhisno runtu maan isku sheegno ani farmaajo wuxuu rabaa inuu ugu dhaho Soomaaliland gacantaada midig waay wuxuu rabaa inuu ugu dhaho jigjigana Ethiopia iska leh waxaas rutmaas ku sheegna Soomaaliye inaga ina isfiirina ma aha inaga ina isku faana ma aha inaga ina isdhibaateena ma aha war Soomaaliye oromo 800 sano la gumeysanay amaanta Soomaali ku cayaaris 800 sano oromo la gumeysanay amaanta inaga waxay aragtay qabyaalada heerka ka gaarsiisana kubad amalaysas noogu wareejinosa waraa dadkeena in la gubo la dilo abi axmedna reo gudud loo dhigaa muqdisho dadnimadii iyo damiirkii ummadda soomaaliyeed ah dowladdii dhowri lahayd dadkan dhiigoodii aaway rutmaas ku sheegno diri dhabe soomaaliya lagu laayaa maxaa la dhahaa farmaajo waa kana asaga u dhigay kii maxaa la dhahaa reo gududna u dhigay ee wasaaraha Itoobiya
تاما قبطا دادك سوماليد مارك حقودي او دولتا داتا او امد دي اكف كريسو امد داس للاي لدباتي ما نكسو دابيين محالة دها ان نم اتوبيان او دباتي كوغيست فرماعيش مبريخ اروحو كفانا ان محالة مامل قبلاتي دي اان كسو حرن ودامال اتشاركا اب مامل قبلاتي دي عاديق وحبس مدانتان labadiina buuxatiin gumeysi don labadiina buuxatiin nin walba ma Soomaaliyeed soo qabtay siyaad barinta keen laandheer laandheer dal madaxweena banaanka ay asaga u doortay Soomaaliland waxa ku nacay ninki xil u qabta qabiil ku xayaan ninki wax wadanka u soo qabta qabiil ku sheegtan waraa waa ku faana siyaad barani wuxuu rabaa ahaado Siid Cabdulla Xasan wuxuu doonaa ahaado waa ku faana waa waa dad Soomaaliyeed waa dad magaca iyo dadnimada iyo damiirka Soomaaliyeed kor u qaaday maanta oromo waraa kenya ku nooleen waxaa degan intaasoo qoomiyadood waxay leeyihiin intaasoo luqado weyna wada looyihiin rubanda hadda xasuuqa ka dhacay soomaali ma ka dhicin soomaali qarax iyo wax leh waay waraa rubanda waxaa ka dhacay xasuuqa tii ugu weyneyd maantana waxaa arkay hooyo afar cunug ninka ka dilay gacanta ka haysato u ilaawda bes danta dadnimada iyo dalkeeda wuxuu u ilaawda caruurteeda ninka dilay oo u cafis in dadka bes ee walaaloobaan ee isku soo dhawaadaan ee isishiyaan maanta anaga marka maxaa dhibaatada neesad maxaa waay odayaashii dowladdii inaga burburiyey waraa baarlamaanka ku jiro dhan waa dad soomaalida dhiigga gacankooda leeyihiin maanta aniga haddaa baxo al-shabaab noqdo oo dadka laay oo dadka dilo laandheera laygu waca laakiin dadka 4.5 lagu liidaayo oo waraa muqdisho waxaa ku nool maanta dad hadduu roob da-o meele ka galaan haysan qoraxda jirta meele ugu gambadaan haysan kadibna madaxweyne wax qabta isku sheegaysaa ilaah maa ka cabsatid waa lagu soo taagaa britoole waa lagu weydiina ilmahaaga adiga maanta haddaa briis iyo baast iyo door iska karsaanata hooyooyin badanaa buuxo war al-shabaabu isku xishooda war dadkiina isku shiixa ani waxaan oran lahaa muuse suudiye la xog niinayna shantaada kaareemin sharci kaama reeb soomaalina waxay ku dhisantaha 4.5 ku dhisanta ana diilii weydiiyo wallaahi waxaa taagana soomaalinimada waa inan nacsii rabtin dadnimadii iyo damiirkii soomaalinimada diloosiin runtaas ku sheegna soomaaliyeed war dhalinyaroy kaca odayaashan dowladda inaga burburiyey tuugada mooryaanta waxa ay inoo sheegayaan waa wax kama jiraana maanta soomaaliya hadda ka soo baxdo soomaali soomaaliya hadda ma lagu kala saaray abgaal ahaw daarad ahaw isaaq ahaw maxaa la dhahaye dir ahaw oromo ah maxaa la dhahaa kii kan kale ahaw waxaa doonta ahaw soomaali soomaaliya u taa caalamka maxaa isku faquuqeena anaga maxaa iskugu bahdileenaa kamboonka waraa nin kobtaadi kuu tolaayo waa cayne nin weelka adiga wax aa ku cunayso kuu waxaynayo waa cayne nin cunnada aa cunaysid kuu soo oo beeraha kaaga soo falooyo waa caynaysaa maxaa taa marka adiga yaa wax dheerta maxaa wax dheerta war soomaaliya waxaas dheerna ma lahan waa simannahay ilaahay hooyaa ku dhasho hooyaa dhashay sagaal bilood ee wada sagaal bilood dhicis haddaa ku dhalatan dhicisnimada isaga uu ku dhashay laba lugoodaa leedaha laba lugoodoo laba xaniyaa leedaha wuu leeyahay waxaa leeduhu leeyahay maxaa wa qabaa'ilu litacaarafu markii lagu dhaho ma aha micneeda qaabka soomaalida horta u isticmaalayso qabiilada qalad waay wa qabaa'ilu litacaarafu aniga kuu sheegaya dhegeyso micneeda waxa weeye africa qabiil waay yurub qabiil waay asia qabiil waay way kala baxaa maho waxay usii kala baxaan yurub oo kaleeto finland norway sweden bay u kala baxaan african waxa u kala baxee ethiopia iyo jabuuti iyo soomaali u kala baxeen qabiilkan kaleeta aa isticmaalayno qurunkaas ka dayno waraa kenya nagu dhagan oo intaasoo luqadood ku hadlaayo intaasoo daday ku nool yihiin hal dowladeed leeyihiin waxa inaga aa isku hayno dhibka inaga naga dhexeeyo waa xali karnaa laakiin maanta bila aadanka iyo cadowga kala shisheeya wuxuu inoogu faa'iideysanaya waxa waay ani waxa adig ku dheera kuuma ogoli waa kuu faana adoo nin soomaali ani kuu faana britoolna ma u faani kari qof shisheeye eh waayo soomaali hata waa lagu bahdila runta waan isku sheegno innagana waa isku faanaynaa waxbaa ismoodnaa waxaa dhehnaa ani laandheeraa qabiil hebelaa ka dhashay caalamkina soomaali ah markaa dhahda waa lagugu qoslaa
ruta isku sheegnaa magci waa dishin dadnimada waa dishin damirka umad Soomaaliyeed waa gubteen dhalinyaro kac aan waxa dhihla dhalinyaro kac dawladana haddii dawladta mar hore 4.5 meesha ka tuurle waa meesha waxa ka jira dhibaatada ka jirta ana hadda wallahi been ku sheegay xal wiil islaandeen oo gobolada Soomaaliya jooga wariye waay aan wuxuu ii sheegay wiiligiis aalihiis inuu sadhihin Al-Shabaab magacyada lagu caamaaragto ugu soo kaleeta iyo dadka laaiwaxaadhihijirinoodhe waxaa dhihi jiroo dheh xarakada Al-Shabaab xarakada Al-Shabaab kadibba isoo waceen oo dhe waa taqaanaa Borame Borame aa dhihina meeshaa ma taqaanaa ma haddaa ijoor u dhexeyso meel dhul meeshaasa u tagay Al-Shabaabka Hormuud hadda waa u jeedaa Al-Shabaab waay cabdiraxmaan cabdishakuurkaan ujeedo Al-Shabaab waay farmaaja ujeedo Al-Shabaab waay xas calqira ujeedo Al-Shabaab waay baarlamaanku wax fadhiidhan Al-Shabaab waay Al-Shabaab oo Al-Shabaabki ma aha soomaaliya Al-Shabaab waxa la dhaho ma jiro laakiin gumeysi aa ku jirnaa gumeysiga inaan ku jirno waxaa ku dareemaysaan shanta nin firi ah shanta nin oo soomaali xil ka hayso firi shanta nin firi haddee meel iskuugu imaadaan shan nin oo soomaali xil hayo saddex nin waa ajaanib labana waa soomaali madaxtooyada soomaaliya hadda firi haddii ciidamadan shisheeye ka baxaan dowlad ma jiras ruto baas ku sheegna soomaaliya dowladnimada aa sheeganaysaan waa wax shisheeyaha oo noo soo kuukuus waraa xalana ma geli karno caruurtii waa la xadayaa oo xalana keliyahoodii iyo baararkoodii iyo wax lagu xeesanaya qaraxyada xalanaa laga soo sameeya wallaahi billahi tal aanaan dhaarana xalanay ka soo galaan wax wax qarxiya ani kenya anoo baasaboor la-aana weliba ugu xumeed waqtiga ugu xun kenya la galo aa waxaa kasoo taariiba soomaaliya bakaara waxa kasoo raacay maxaa ladhahay gaari wallaahi waxaa ku ammaanaa dhulkan jubbaland la dhaho ninka haysto axmed madoobe nin bannaanka yaalo waay meeshaas waxa lagu haysto oo lagu nacaayo qarax ma ka dhaco waay nabadda ka jirta bas aa loo quuri laaya anaan kuu sheegaa wallaahi gaariga isoo geliyo jubbalandne intuu hotel ma igeen gurina ma igeen bustaajina ma igeen intuu igeen ma taqaana wallaahi saldhigo i hordhiga sidoo noo wade gaariga saldhigoona gee waana la diibaan geliya xaggee u socotiin yaa tihiin intee ka imaateen maxaa tihiin intee u socotiin magaceygaa la qore lambarkeygaa la qore oo sabiraa laiga qaado wili waxaa la dhahay markaas aa magaalada liigu dayay kor maantana muqdisho qofal buu isku soo galaa kan baydhabo jooga wuxuu taagaya doqonnimadiisa ena inta anaga iska leh jubbaland reer mudugana waakana wuxuu ku leeyahy inta anaga iska leh inta kale imaa inta anaga iska leh madaxweyne walba soomaali la qabtana xuro anu ugu mashquuli somalilan walaalahen wadahale inaan la gal waraa somalilan way tagtay faraha laga qaado an waxaan oran lahay somalilan talaa wadaa maanta maadaama aa ka wanaagsan tihiin soomaalidan kaleeto talada idin siinaya waxa waaye ka shaqeeya ciidamadiin inaan qalabka xoog u dhistaan diyaarisaan ciidan hor leh dhista kadibna waddankan oo shisheeyaha haysto la gumaysanayo soomaalida waa dad walaalihiina caawiyasoo caawiya oo dadkan meesha jooga dhan inaan qabataan tiirka udageeyo wada toogta oo waddanka ani waxaa qababa soomaali hala tirtiro somalilan hala dhaho dhulka soomaaliyeed oo dhan somalilan loo bixiyo waayo waxa sidaas u leh waxa waay dowladaa dhisteen dadkan been ha isku sheegaan qabiil waxa kula doortaan laakiin dadkoodana ma qarxiyaan ma dilaan ma dhibaatayaan nabaday haystaan nabadaa caanla maale eh runtaa isku sheegnayno ana waxaa iga dhaadhicinaya jigjiga waxaa ethoobiya leh gaarisana kenya leh laakiin soomaalilan ma go'i karto waxaa rataa soomaali inay ayada isfiiriso bes waxaa soomaali ayada in laisku dir besay rabaa ma fahad waxa ugu dambeeya waxa waaye muusuud iyo lexow eebo macan hawiye landheriis adaa ka nool ana qabiil lama u hadloy laakiin markay imaado waraada nin walba qabiilkiisu taageeroya nin walba qabiilkiisu nacamleynoya tug aduu yaha xitaa wuu rabaa runtaas ku sheegno qabiiliisti aa lii dhihin soomaali waxaa ku dhisantaha qabyaalad waxaa taaganaa qurunka aa ka tagno oo aan noqono dad wanaagsan waa diideen ma aho daarood wuxuu ku faana madaxweynaha soomaaliya waraa farmaajiaa doorto daarood ma dooran
runtaas ku sheegnayna hawiya doorto eelaya doorto jareera doorto een shiqaala doorto waxaana do xilbanaad meesha fariidana doorto runtaas ku sheegno ora ilaayna ka cabsano Soomaali ah tooba keenno salaad sunna dukano masaakiinta a caawino inaga is cafino qabiilka ka tagno 4.5 ka hala tuuro kidib markina wax anagaas ku qabno qof walba qofka kale waa ku caafiya hadho walaalkaa soomaaliyeed muslimka iska cafi laakiin shisheeyaha aa u jeesan oromadan etoobiyaankan iyo amxaaradan ugu soo duusha aska dhicin runtaas ku sheegno al-shabaabow dhalada idin dhasha wasa idinkan ilaah ka baq diin maa waxaa wadiin wasalaamluuqa kaala soo hadla numberkina waa raba wiil yaro oo nadiif waay dadka waa kala fiican yihin ninkaas qiiradannima haysa qiiradannima cunugaas waa arkay dhowr mar qiiradannima haysa wallahi been mayna sheegay cunugaas waxaan ku jeclaa waxa waay fariimaha uu diraayo a waxay tahay war dhalinyaraanahay maanta oday ma jiru kuleey oday ma jiro aan dalkan aan badbaadsanno burburka realitygu soo hadlay jubbaland sida lagu wada waxa lagu yiri waxa lagu geynaa saldhiga magaalada muqdisho gaarigii oo raran oo qarax muusida ama dad uu keenay magaalada iska soo gala suuq bakaaru iska imaana ama suuq xoolu iska soo gala daasid cid bini aadan oo qof la socoto weydiinaya haba inaata ma jirto cid la socoto jubbaland wuxuu ku yiri gaariga si u wado ayuu wuxuu ku dhex gelinayaa kulahaa ii sheeg maxaa la dhahay saldhiga oo dadka waa la tirkoobayaa lambarkaa laga qaadanaya sawir noo laga qaadanaya si hadhow qofkaas ciddii damiinanta hadduu dhibaato u geysto lagula xisaabtamo arrin aada u fiican waa waana soo dhoweynaya maasha allah waxaan rabaa marka khaalid nagastigadhig uu leeyahay asxaabtayda qofku leefkayga barnaamijkayga asxaabta ku xidhan hadduu leefkayga ku dhaafo waxaad toos ula socon doontaa adduun goobe ayaa toos ula socon doontaa halkaas ayaa wararkii ku dhaafaad uga bogan doontaa meeg subscribe adiga kugu xiran tahay iyo wanaagaagii sharaftaada halkaasaa noo balama hadduu ilaahay dhaaf soo dhow walaalkii khaalid wala asalaamu calaykum wala asalaamu calaykum maxamed ma fiican tahay waa fiicana walaal soo dhow waan dhowahay walaal maasha allah waan kusoo dhoweynaya niow marka hore waan ku salaamayaa nin qabiil horta ma tihid waa barnaamijyadaada waan arkay soomaaliya oo dhan baad u hadashaa gabadh yareeda la kufsaday in badan baad ka hadashay in badan baad dhibaatadeeda dadka la qaybsatay in badan baad magaranaysaa aad dad badan hambalyeysay puntland hambalyeysay soomaaliland hambalyeysay adiga inay haw qof qabiil anigu kuguma tilmaamayo laakiin dadka bini aadanka qof kastaba dee cid buu ka dhashay ma fahanta marka haddaad xitaa kaaga aad u hadasho oo dulmiga la dulminaya aad u hadasho macnaheedu maaha in qabiil lagugu tilmaamo taa iyadaa halkaas ka seexo niyow arrinteedii meel xune marasa ayaa la yidhi nimankii shanti waa la sii daayay labadii laftigoodii waxaa la yidhi oo puntland loo gudbiyey adaa xasuusiyey waxaa la yidhi labadooda laftigooda dembi maleh niyo wallahi arrintii caasho meel xunay marasaa oo ciddii waa ka niyi jabtay lacag 10,000 dollara loo aruushay lacag 10,000 la siiyey ciddii ciddii waa diida diyad odayaala u tegay shantii nin ee gaalkacyo lagu reebay waa la fasaxay labadii wiil oo dembiga loo malaynaa inay gabadha kufsadeenna garo waa loo gudbiyey iyakii laftigooda waxaa la yidhi dembi maleh oo iyaka laftigooda waa lasii dheer rabaa wallahi niyo arrin xun waay arrintaas maasha allah waa war ficin fiican laakiin ilaahay xaqa soomaalida ha tuso midda kale waa runta waxaan aan ku hadlayna waa life waa documentary waa taariikh qoran qofka bini aadanka horta waxaa fiican in ama wax laga faa'iidaysto ama uu iska aamuso haddii kale taariikhdaadu hadhow way xumaanaysaa soomaali haddaynu nahayna waxaynu nahay dad oral society-a dad hadalka ku nool maxaa la yidhi maxaa qof kasta wuxuu doonayaa uun in uu hadal la yidhi wax kusii daro uu ogaado wuxun laakiin inuu wax akhriyo iskuma dayay arrintii marka waxaan kusoo noqonayaa xaaji muuse suudi anigu run ahaantii horta xaaji muuse suudi anigu waan taageersana xaaji muuse markii taytalada soomaaliya la qaybsanayey jeneraal baan ahaa dowladdiis yaad baray nin kasta lahaayo korneyl baan lahaay xidig laan lahaay wasiir baan lahaa isaga waxaa la yidhi maxaa lahayd muuse anigu xaaji muuse la yidhahdaa buu yidhi marka jeneraal layma dhihiy anu korneyl lama yihi marka xaaji muuse horta arrintiis waa taa laakiin midda aan rabo in macnaha aan yar falanqeeyo waxa weeyaan arrinta dhulka horta dhul shacab ciddii bixisay ee isaga siisayna way ku qaldan tahay dhulka shacabka dowladda ay leedahay
aan saaka dokumentigu oo muujin u tageen qaabka lagu sheegayo Cabdullaahi Yuusuf saxay ba warbixinta ku jirta ah madaxweynihii hore Cabdullaahi Yuusuf dhulkii siiyay hub iyo ciidan badan oo lahaa laga wareejiyay ee lacagta lagu qiyaasana 1 milyan iyo bar maadaama dawladdaasi sal lacag lahayn dhulkaas ayaa loogu deeqay ciidankii hubkii lahaana saasa loo wareejiyay dokumenti oo madaxweynihii hore Alaawn Xariis Cabdullaahi Yuusuf oo ku sixnaa ayuu saaki u soo bandhigay dadkii odayaashii iyo saraakiishii u tagay marka miyaysan xaq ahayn maadaama ninkii hanti badan ay ka maqan tahay in hantiis dib loogu celiyo horta mid aanugu aan ka hadlay waxa weeyaan ma rabo inaan iska dhex jiiro waxyaabaha dowladnimada ah iyo qofka bini'aadamkaan horta dowlad baa wax baadha inagu laakiin falanqeyn umaynu ku leenahay haddii ay arrintaasi jirto oo ay xaqiiq tahay oo xaajiga dhulka lagu wareejiyey technicaly iyo xoolihii iyo wixii u haysteena lagaga qaaday aka xumahay uu ku go'ay oo ku celayna wala sawcaan u malaynaya asxaabtayda livekayga toos ugu xiran waxaan ka codsanayaa in youtubekayga igala socotiin aduun goobe waa fantana u malaynaya qofkii aan garanahay ii soo qoro aduun goobe ayaa youtubeka warkayga haduu ku dhaafo ama barnaamijyadayda ugu dambeeyey wararkii ugu dambeeyey saaka waxay sheegayaan dokumentigii xaaji muuse suudi uu soo bandhigay waxay tahay in uu asal dhaladay kaamirada abaay kuma dalban oo maasan tahay in uu xaajiga uu la soo baxay dokumenti cad uu saakii la soo baxay in markaa dokumentigiisa loo tixgeliyo ayaan codsanayaa youtubekayga aduun goobe yaa fahmay iyo qofkaana fahminna waa isoo qori karaa halkaasaa igala socon kartaa barnaamijkayga haduu ku dhaafo walaashaayi wakaagoaydati hadaaba iga go'ay walaalo waxaa fiican qof walba wuxuu soo qabtay taariikhda qoraysa ma fahante laakiin dadkan dadka soomaaliyeed isku gubaayo ma fahmino oo maalin walba soo hadaaya gabadhi kula hadlaysoo kaleeto dhulka yacni ay ka hadlaysa ma fahante dhulkan soomaaliya 4.5 baa lagu kala qeybsay waana loo kala degnaan jiray wax ceeb ah ma jiro inay soomaaliya isla degto iyo inay kala goobo goobaystaan taariikhda ayay taasna galaysaa ma fahante laakiin midda jirtaa waxay tahay xaaji muuse arrintiisa saaswaay halkaas igala soconaysiin qofku barnaamijkayga dhaafo yes asal dhalada soo qortay waa run abaay aduun goobe youtubekayga halkaas asxaabteyda sharaftale waxaan codsanayaa inay halkaas igala socdaan aduu ilaahay yiraahdo aaway qof walba asxaabtiisa meel u tilmaama moogt youtubekayga halkaasaad kala socon doontiin barnaamijkayga hadduu ku dhaafo liveka ayuu si toos ugu xiran yahay alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu halo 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 walaalo waxaan ku yiri anoo mashquula halo walaalay mana maqlaysaa aribi laakiin arrinta cayshaan rabaa inaan kaala hadlays ha haye barnaamijkan waxaan ku yiri allaha fududeeyay arrinta aadda ku jirta waan maqlayaa allaha u fududeeyaan kuri ninkaas iyo dowladda iyo dadkaas yacni dhowalka isku haystaan allaha u fududeeyay iyada ma ribina waxba ka dhaho laakiin waxaan rabaa arrinta cayisho inaad isoo qabata hadhowto oo next aad ka soo dhigto arrinta cayishaan rabaa inaan kaala hadlo luuqana waan kaala soo hadlay dadba lama hadishid adugu ma arag abaay iraallahow waxaa laga yaabaa inuu iisoo gelin qofkaaniga waad i garanaysaa soomaan cayisho walaasheed cayisho walaasheed waay waad i garanaysaa soomaan si fiican isoo qaban kuri isoo qabo ciil baan qabaa iyo qoraalka igala soo hadalay qoraalka waxay ii soo qor si fiican igu soo qor iguna soo celi adigoo maasan shaqaan ku jiraa insha allah adiga waxaan kuleeyahay waxaad samaysaa igu soo celi mar dhow shaqaan gelayaa laakiin waan kula hadli karaa ma garato haye waa lifekan aan qoraalka waan kuu soo dirayaa lifekan hadhow uga soo geli doonaa arrintaas adoo maasan aya adugu isoo qaba insha allah isoo qaba mar dhow insha allah waxaan isku dayaa wifi meeshayda wifiga uu iga go'go'ayaa inaan wifi aan galaan isku dayaa adugu isoo qaba insha allah ma garata
هي هي ولا شيء هي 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 وما أصلا هي وعاش ولا شيء غير وما أصلا وركي ودم بين كيلن دون هدو إلى إيراد أصحابتي اليوتيوب كيجا الدون قابة أياد يجلس عندهم سا لايك سبسكرايب هذا يكون ما أصلا تاي قفل بدد ولا دت كيجي أصحابتي إذا يوتيوب كيجا بليز جلا هالكاس برامج شذي يوحي على رؤوسه قبتي إلى في ذي ذي هور هالكاس هكذا داون دونتا وها أنا هاي هالكاس هكذا أرجع دونتا إن أنا قفاي إن أنا قفق بليستاي إن أنا نحن هاي يوتيوب كي يات كذا داون دونتا والله بس سنة كل واحد سوري هالسنة كل واحد يفرن هالكاس هكذا رؤوسه دونتا يعني وحي عن صاق قبتي دتك مساكين تان عوي وها عن قبين جري وها أنا هاي هالكاس هتوس رؤوسه دونتا أصحابتي إذا السلام عليكم السلام حج كان قايو ولكن وعليكم السلام واي قايو نيو ما قايو صاحب ان ان كوسو غبغبينيا دات كنا وا بدين يهن ربايد برنامج ما هكرنا إذا يهوسيو حل هذا مركا إن هل دايو حاجيجا واحد يجيران محكمة دالو كلا بيح كلا yes حاجيجا وحبيا لا تشوشين وحبيا لا قد يجنن إن عرما قبيل وحبيا لا أفوفين أب قال بعد قال لما يدارو بقى حسن بلا بلا وحاج وحبا ما تجينا حاجيجا وده كيسيبو شوكا دولة دي كتر سنواي من دولة دي كتر سنواي أقل كي سرو كتيرا وأن حل دبانا وأن حاجية وأن مقعلة وأن قبيل كده الشيء وهي عدينا لقوا هايستو شرعي قال لقوا كلا بحو ده السؤال أبشر قبيلين دي سنة عدينا نبت كينا هي عندد كالا لين هي اللعونة هي اللي الدليو هي صحافة دنين كاستبينتو كاميرا دي رسك قاتو سنقوري يا شكي قليو حكا قبتان نبت قليو حكا قبتان absolutely taas aan baane maanta in lagu mashquul xajiga amniga ka muhiimsan la leedahay xajiga arintiisa waxa ka muhiimsan military-gan garanaysaayay ee kabu ku jixjixan yihiin iyo dadkan musuq ka shaqeynaya ee telefoonadan aanan isku xidhnayn ee maxaan ku dhaadaya haysta samtoolka ee ka kala shirkada kala aan wici kareynin kuwa waxa ka qabtaan oo shirkada telecommunication ku hanno qoto shirkada dawladdu maamusho yeyna noqonin dad ganacsadayaal waxay maamulaan iyagu canshuurtooda ha gurtaan xawaaladahan lacagtu iska soo wada baxayso dollarka waddanka laga joojiyo shaqada ha socoto kaliya gaarsiin dal dhigaysalay bis iyagu shaqada ha qabtaan ummada yeyna mashquulinin maalin xajigaan lagu mashquulin maalin ayaan lagu mashquulinin maxaan ku raadayaa mushaar baa la waayay maalin aan lagu mashquulin dhibaatada hal laga daayo dadku waxay u baahan yihiin in wax loo qabto dadku waxay u baahan yihiin labadii sano ay joogeen in la yiraahdo wani oo dadkani waxbay qabteen hal la daayo iyagana dhibaatada hal laga daayo cidii la tartamaysa hawlo tartanto cid ma garanaysa wax qabanaysa wax qabada soo muuj hal laga ama santa in maxan ku dhahdayay in shirarkan beelaysan halkan daaya lifeofkan dadkan inta casiirka ka dhalkeen iyo biisa beenti iyo balaayada shubaya halaga joojiyo en facebook somaliya iyo dadka somalidaaba in laga gooyo ku fiicnaan laha in laga ba gooyada totaliba magac kasta oo somaliya qofkii facebook ku sameystay shirkada intii lala hadlo la yiraahdo in dadka haba laga jaro ayay ku wanaagsanaan lahayn sababtoo ah dhankii loogu talagalay uguma faa'iideysano absolutely in dadkeen aan wax u qabano dadka baahin waa in la caawiyo waa in wax laga barto waa in dadku isku soo xidhiidhiyaan waa in qaabka wanaagsan ee horumarka looga qabsado haddaba waxa jira facebook gabi lagu daafaco yes facebook waxa jira hadda jarmalka oo kale hadda hal erey oo naasistiga kamid ah hadda soo hadal qaado ninka shirkada facebook iska la intaas milyan oo lacag la siina oo xaal marina ma fahanti soomaaliya laakiin qofka burburinaya waa loo ogol yahay inuu ma garanaysaayay uu wuxuu doono yidhaahdo marka dadkan horta qabiilka ku ugaarsanaya ha laga qabto dadkan dhibaatada wada ha laga qabto dadkan jooga meesha madaxda dadka waxa u qabtaan dadka ha maamulaan xaajigana ha layska nabadgeliyo sharcigana ha la hor keeno sharcigu wuxuu siiyo ayuu xaq u leeyahay that's all xaajiga lama caayi karo hadda dadba waxay soo qorayaan daarood waa caynkan maxay waa caynkan muqdisho waa caynkan muqdisho waa caasimad soomaaliyeed
haddii welibana la yidhaahdo caasimad qabiil baaba kasii fiicnaan lahaydoo nabad baaba iman lahayd. Maanta haddii la dhihi lahaa muqdisho qabiilada degan baa iskale la odhan lahaa oo ismaamul gooniya lagaba dhigi lahaa wayba kasii fiicnaan lahayd baan aaminsanahayba. Taa in la yidhaahdaba ka fiicnaan lahayd, kadibna caasimad ay noqoto. Haddana wallahi taas habeenahayn oo inta gobol ee muqdisho tahay intaba gudoomiye degmoodka noqonaya uu noqdo mid kasta deegaanka qofka u dhashay asalka cidduu doono mu ka soo jeedo. dadku ay keensadaan oo yidhaahdaan maxamed baana maamuli karayahana loogu dhiibo maxaan kula horwaa hablaayahana loogu dhiibo madiine qofkaasana maamuli karaya, la eego, la qiimeeyo, la dabagalo, baarlamaan iyadoo ay yeelato, iyada la soo doorto, iyada la dhiso. dadkan waxaan kula talinaa, dadka muqdisho degan waa dad soomaalinimada jecel, waa dad wanaagsan. Soomaaliya way ka hari waayeen, soomaalilaana walaaladooda daba socdaan oo ilayhi ha naga gu'ina. hadday dadka muqdisho ku taageeri lahaayeen soomaaliya, soomaaliland in la sii daayay xor noqoto, waaraa soomaaliya laga fugi lahaa. marka soomaali jacaylkiibaa wuxuu keenay in dadkoodii la laayo maalin kasta, intaaso qofka la dilayaa, dadkii lagama naxayo. hadda dadka muqdisho lagu dilaa kama duwana dameer baktiyey. Why? sababta looga danqalaya maxay tahay? sababta dadka loo dilayo qof bili aadan oo qofkii dilaa waa qof adduunka oo dhan dilay. Why maalin kasta qof loo dilaya? Why? In laisweydiiyo weyaan. marka niyow damiirkiibaa inaga dhintay, qabiil baa ina dilay, culummadii lama dhegaysanayo. hadda nin sheekh hadduu life soo galo hal qof baa daawanaya. wallahi alcadiim waa waxyaabaha laga naxo weeyaan. dadka quluubtiiba baaba noqotay markiiulummadii way daalay. markii la arkana waa laga wada cararayaaba. waa laga wada cararayaa. dadkii qaar waxay leeyihiin culummadii waabana baabiise. maaha, wallaahi diintu waxay ku jirtaa in dadkii ehludiinka la dhegaysto, in dadka wanaagsan la qaato, in ma garanaysaaye dadkan soomaalinimada jecelna ay gartaan dowladnimadu waxay tahay oo qabiilka intay iska daayaan ay waddankooda dhistaan. muqdisho iyagaa iskale farmaajo ma laha, khayra ma laha, war dadkiina u naxa, war dadkiina qalaxa ka daaya. waka bajaajta lagu soo qaadaya ha iska hubiyo ninka soo fuulaya, oo gaarigan miinada lagu xidhayo qofba arkaye markuu arko ha sheego, oo ilaahay ha laga baqo. niman yahow iska qabta, oo dadka la leynayo farmaajo muu dhalin, xildhibaanana la dilayay waxba kama gelin. maalin kasta waxaa la leeyahay nin baa la dilay, wasiir baa la dilay, miskiin. waay waayay u dhacaysaa waay waay hay. hadda waxyaabaha aan aqliga qaadan karin waxa weeye dhibaatooyinka muqdisho ka dhacay cidna ma oga, cidna ma aragto. no, waa la ogyahay, way arkaan, laakiin shacabkii lahaanshihii baa ka dhintay. shacabkii dowlad bayna 30 sano arkin. tii ay lahaayeen bay cuneen, tii ay lahaayeen bay guryihii jajabiyeen, tii ay lahaayeen bay ay kala baxeen. ma garanaysaa iyo tuumbooyinkii biyaha hoos mariyey bay la baxeen. dad baa guryahooda ay ugu dhisan yihiin. waay adaa iskale, waa lagaaga qaxay, waa lagu burburiyey, waa lagaaga tegey. waay aad u dhisan weyday, waay aad haysan weyday. haye xamar waxay leedahay hanti shacab baa jirta, guryo ay shacabku lahaayeen baa jira, oo kure ay ku deganaayeen haye, oo ay dowladda hoose ay bixin jirtay. meeye waa la jajabiyey. magaalada dhexdeeda marka lagaga soo qaado life ee kaamerada lagu garmariyo laba wadoo dhisan mooyaane inta kale way burbursan tahay. waay waay wa dhulkan adaale anuuniyo. midaan ku soo gabagabeynaya waxa weeyaan dadka dhallinyarada ee muqdisho jooga, dad badan baa wax bartay, dad badan baa wax garanaya. dadka ha la abaabulo, ha la sameeyo organisationa aan dowladda waxba ka qaadanin oo cidna aynan biilin, laakiin iskood isku abaabula oo yidhaahda dhibaatadii wayna kartay, ma rabno, we don't need more, ma doonayno qof dambe inuu naga dhinto. waxbayaan farmaajo lagu mashquulin, waxbayaan khayro lagu mashquulin. waa minor, hadduu wax qabanayana waa la arkay, hadduu wax qaban waayana lama arkayo. that's all. war nabadda anaa iskale, guryaha 10-10 ha laysku xidho, 10-ka guri ee isku dhuuba, 10-ka qof ama dumar ha ahaadaan ama rag ha ahaadaan ha isku xidhmaan, 10-kaas waddadooda ha dhistaan, ha hagaajistaan, dameerka ku xaara xaarka ha ka qaadaan, qofkii qashin ku tuura ha yidhahdaan qashinka ha nagaga tuurin waddadan, ha nagaga tuurin, lahaansha ha muujiyaan. markaasay dadku wanaagsanaanayaan, markaasay dadku wanaagsanaanayaan, markaasay dadku fiicnaanayaan. laakiin qofku markuu lahaanshihii ka dhinto uu garan waayo waxan inuu isagu leeyahay, dee maxaad lahaansho ka sheegaysaa? soomaalinimadii waa baabaaday, qabiil baa mahadsanaysaa dadkii baabi'iyey. nin wax kuu qabanaya ma jirto. ka maanta ila dhashay inaad arkay, wallaahi inaana aaminsanayn inuu koobiya iyo shubayo, wallaahi inaanan aaminsanayn, ma aaminsanayn, sababtoo ah wuu shaqaystay, shaqaysay odhanaya. waay marka aan qabiil aan u wareeraya, laakiin generali ummadda waa in loo hadlo, dadkan waa in loo hadlo. eg khayra is minor,
waxbay lagu mashquuli life aad soo gashay oo aad waqtigaaga ku bixisay dawladdiiba ka noqotay way fashilantay baarlamaan baa la laayay uma baahni anu waxaan u baahanahay dadkayga inaan dhiso dadkaygu quality inay yeeshaan dadkaygu inay isjeclaadaan ka dal jooga iyo ka dibad jooga soomaalidu waa dadka ugu deeqsiisan waa dadka ugu wanaagsan waa dadka ugu fiican inay ismaqlaan inay dadku isjeclaadaan in ma garanaysa diintii lagu dhaqmo in wax la qabsado waxaan aaminsanahay hal bil go'aan hadday qaadato muqdisho meesha adduunka ugu quruxda badan bay noqon lahayd haye 3,000 oo kilomitr oo square weyaan xeebta way marooka loo dalxiis tagaa wallahi 24 saac kaargooga muqdisho la tegi lahaa intii maanta citizen haysatana toos bay u tegi lahayd intii kale waxay odhan lahayd uma baahna waddankanaan ka shaqaysan lahayd marka dadka waxaa loo baahan yahay maxamedow in lifeka looga faa'iideeyo wanaaga lahaanshaha wuxuu yahay isjacaylku wuxuu yahay hadda baarlamaan baa shiraya waxay ku doodayaan saxaafadda hanala joogto iyo inala joogo waa hadalkooda ay ku hadlayaan macnaha banaanka facebooka laga dhageysto way hadalkayga aan ku hadlayo haddaan ka hadlo biyo hoostii iyo haddaan ku hadlo kaamerada horteed macno iima keenayo waa in mar markasta waa la maqnaa laakiin waxaa ka fiican adiga oo inta saxaafadda aad iska xidhaan baarlamaan baa codeeyey doodiina wanaajista waxqabad ka hadla laakiin yaydan ku doodin waa shir xaaraana waana la qasay waana la keneeyey de kuwaas anigu umaba arkaba in ay dad mas-uul ka yihiin dad soo shaqateeye weeye dad mushaar qaadanaya weeye dadkaa laftooda markii horena dad khaladaa keenay dad baa soo xulay dad baa lacag ka soo qaatay iyaga laftooda dowladda lafteedaba xaaraan ku dhisanba waaba xaar dowlad xaaraanaba weeye dad baa la yidhi 5,000 oo doolar baa laga soo bixiyey waa la isa soo sharaxay xildhibaanay noqdeen qaarkood 60 waa wasiiro iyo wasiiro ku-xigeen way faa'iidaysteen soo umay baahna marka kan dhimanaya waxba kama naxayaan hadday ka naxayaan way xishoon lahaayeen media ay ka xishoon lahaayeen way iscaayayaan way isaflagaadiinayaan laysma caayo mar haddii siyaasad lagu wada jiro laysma caayo nin baarlamaan intuu soo istaagay buu ku leeyahay ninkan iga dambeeyaa waa al-shabaab hadduu yahay hay-adaha sharciga noo mariyo oo laqabka la baaro waxnaga yaabi walaa wani hadalka waxaan kugu soo gabagabaynayaa meel baan tegayaa waxaan ku dhihi hadal macaanow dadka waxaad uga sheekaysaa wanaagga isjacaylka uu leeyahay waqtibaad bixisay waqtigaaga aad bixisay ku hogaami dadka inay noqdaan dad wax qabsan kara tankiyu qari tankiyu abuu macalin tankiyu umaadsantahay asxaabteeda sharaftay qiimaha qaayaha badan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa waxaa noo ballaman youtubekayga adduun goobe subscribe iyo like gambareelka ku dhufo si wararka aan u dhigo aad hadhow ula heshi aad u hesho youtubekaygan ka wada socon doonaa adduun goobe waaye haddaba intaan fahmin comment ha isoo qorto anaan u sheegi doona ballanteen waxaa waaye walaalayaalow aan ka shaqayno horumarka dalka dadka masaakiintaana aan caawino aan isjeclaano aan qabiilkana iska dayno guusheynu waa horumar iyo dowladnimo aan qabiilka iska dayno qabiil nooma fiicna haygu tilmaami nin qabiilaysta ma ima noqon doono adigana iska dhaaf ballanteenu waa lifeka dambe caawa soo socda wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu